alla soo dhawaada adeer haralays haralays difaare horyaay weelki naftayde wadnaha igaagaya abaas abdu alaykum assalaam adeer walaga qad alhamdulillah astaqo wa berro horyaay weelki naftayde wadnaha igaagaya abdul albaxay ciyaaro chaayl baay wadaw aban maaye amin amin adeer alhamdulillah astaghfirullah assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh wa salaam dhamaanki magciiga kasiis yaki wijigeega kasiis kulli wa salaam adeer alhamdulillah astaghfirullah marka adeer maanta ki waxa way dhalinyarada maanta ki dhalinyarada laga la adeer alhamdulillah astaghfirullah dadka u maleena markii dhalinyaro rag iyo dumar iyo markii laga hadlaa arrimaha qoys dadka u maleena ina wax fiicaneen adeer dal hadii idinka ogaad hadii baratan iyo hadii kale bulsha jirtaba waxaa ka bilaabataa adeer rag iyo dumar adeer dhalinyara ka bilaabataa adeer alxamdulillaah astaghfirullah hadii dhalinyarada qaldanto oo guurka qaldama oo xiriirka gabadha iyo wiilka qaldamaan adeer wax toosaba male adeer alxamdulillaah wax walba kharbuud ahaanay adeer today I'm with the girls waxa way walis eeda inta la iska eeda ragii eeda sheegara dumarki eeda sheegara adeer horta yaa eeda iska le adeer horta waaba la yaabe adeer yaa eeda iska le adeer marka waxa la rabaa adeer marka hore in aaniga opinionkayga ka dhiibto way marka hore marka waxyaaba aaniga isleeyahay eeda waa ka jirtaa xaggaas ka jirtaa adeer marka hore in aaniga opinionka dhiibto way si dhageystayaasha iyo daawadayaasha iyo fiirsadayaasha iyo indhaha soo taagayaasha iyo commentsyada kulli ayagana markaas raayigooda uga dhiibtaan adeer alxamdulillah marka waxaan maqalnaa mar badan in la leeyahay horta dumar kale la leeyahay waa qaldan yihiin raggana waa qaldan yihiin la leeyahay hadda maraya xiliyada ugu dambeysa waxaa nagu soo batay guurka ajnabiga iyo wax kale oo loogu yeera romantic adeer alxamdulillah astaghfirullah marka guurka ajnabiga horta rag iyo dumar looma kala harin adeer alxamdulillah balse waxaaba eeda saara aniga ragga adeer alxamdulillah waxaana eeda u saara adeer arrijaalu qawaamuna cala nisaa markii qur-aankaaba le adeer alxamdulillah astaghfirullah maxaa yeele hoggaanka iyo horjoogayaasha iyo wax walba raggii ilaahayba ka dhigay haddii marka horjoogihii xumaada oo asaga xaqiisa iyo waajibkiisa gudan waayo haddii qofkii asagaba la horwaday hayinkii u dhexeeya adeer leydigii u dhexeeya adeer xariggii u dhexeeya haddii asaga go adeer haddii oo xoolihii dhinac ayaga rabaana u fiigayaan adeer alxamdulillah an I don't mean that the woman is a xoolo ee waxaa ka wadaa hoggaanka qofka labada qof isku xirta beesha haddii asaga ka baxa adeer waxaa waaye wixii la hogaaminayo waa lumayaan adeer eedana waxaa iska lahaanaysa qofkii la raaciyay oo raaciga u ahaa adeer oo mas-uulka ka ah yaa eeda lahaana ma ogi waxa lumay eeda ma yeelanayaan adeer inaa lumaan adeer waaba adiga hayinka ugu gooya adeer alxamdulillah astaghfirullah marka in dumarkii la xagxagta aada looga fiicanya adeer alxamdulillah rag haddii idinka tihiin in gabar idris elba guursata adeer idris elba ninka la yiraahdo oo hollywoodka ka tirsan oo afrikaanka ah oo britishna u dhashay adeer in gabar guursata waxaaba example lay u soo qaadana hal gabar gabadhaasa maalmahan la wadwaday adeer adiga ka daba qaylis oo gabadhina adiga ku tilmaanta inaad gaaloobeen inaad hallaabeen inaad ka noqdeen inaad kandhaa ka dhiceen adeer maaha adeer dumarkan adeer 70s-yadii ahayd xilliyada abwaaniinta ka sameeyeen adeer hataa heesa ka sameeyeen adeer murtiya ka sameeyeen adeer haddaydaan waxna la qaban marag qaarad jirad marag qaarad kala jirabu noo qoray ilaahay markii ayaga lahaayeen adeer saansaantaana soo muuqatay adeer alxamdulillah astaghfirullah runta inaan lasu sheegaa fiican saansaantaana soo muuqatay adeer tan kala gabdhihii waxaa nooga sharaf badan yihiin oo nooga wanaagsan yihiin ayaga waaba guursadaanba markaan haddaa idin dhahay hoggaanka annagana waxaa waaye diinta waaye alxamdulillah diinta haddii ragga annaga ku dhaqmi lahaayeen oo ayaga wax walba ayaga sameynayeen ayaga ku dabaqi lahaayeen guurkooda shukaansigooda dhismaha aasaaska qoyskooda iyo familkooda
iyo bulshadood kulli hadii ayaga diinta ku dabaqi lahayeen gabar gaal guursata iska dhaafi xataa gabar ajnabi saas u fiirisa lama arki lahayn adeer alxamdulillah astaghfirullah laakiin dhalinyaradaanadi waa dhasheen maxaa lagu barbaarinaa reer hebel annaga ka laan dheersan reer hebel waa nillaayeen reer hebel colaad xun baana dhextaal haddaba gabdhahooda isku shukaansanin adeer alxamdulillah astaghfirullah waa kuu sheega adeer gabartooda adeerna ma soo gasha hadhow baad rabtaa inaad nacnaac kale la timaad waxyaabahaasaana lagu soo anqariyay adeer alxamdulillah astaghfirullah fiiri adeer maxaana la rabay inna lagu anqariyo adeer waxaa la rabay inna lagu anqariyo diin akhlaaq sharaf and I don't mean that inaan anaga wax akhlaaq ana lagu soo anqariyo lagu soo korin wax diin ana lagu soo korin kama wada adeer alxamdulillah laakiin wax walba percentage ka lagu qiimeeyaa adeer wax walba majority minority aleeyin adeer percentage ka inta qabiilna loo focus gareey na loo ma focus gareeyna adeer diintaanada iyo culuumteeda adeer alxamdulillah astaghfirullah culuumta islaamiga aan looma focus gareynin na looma buush gareynin inta qabiilna lagu buush gareey xataa waxaa dhacday waalid aabihiis yiri ma iska soo taagnaanaysa facaaga waxay difaacayaan reerkooda maad qori qaadatid waa kugu qasaari xataa waalid yiri waa aragnay adeer laakiin waalid reerka uga bixina inaa cunugooda culuumta islaamka baran waayo oo iska soo taagana yahay adeer waa nugu yartahay adeer marka percentage waliba inta ugu badan waxaa ka hadlaa burburki adiga kaba soo qaad ilaa sideetamayada wixii ka dambeeyay wixii ka hor waaba la dhaqnaabo maxay la dhaqan miyiga la heystay dhaqan oo waxaa la heystay oo wanaagsanaa sida hadda ka hor oday meeshaan ka sheekeynaya habkii loo soo shukaansan jiray waagii hore odayga 70 years kama badneen adeer 70 yearsna hadii adiga 80 ilaa hadda ka soo goys waxaa waay wax nin dhalinyaro ahaa adeer wax saas u fog maaha adeer sideetamayada camaraba noqon kartaa adeer xilligaasaga ka sheekeynaa waxaa yiri gabadha waa loo tagay reerka loogu tagay ayadoo hurda loo taga afkaaba la qabanaa yiri afka dhab la siinaa si ayadoo u qeylinin haddii kale waa qeylinaysa wax haddii qof ku soo istaag afka la qabanaa adeer markii soo kacdana waxaa la leeyahay kaale idaal gabadhii cabsi ma qabto kufsigaan iyo wasaqdaan hadda annaga nagu dhex jira ma qabto waxaan oo iimaanka la beeli ma qabto waxaan oo ninka ragga naagta xubnaheedaba leeba fiirinaa bis oo asaga shahwadiisa le raba meel asaga ku kala badasha bis raadinaa ma ahayn dadkii dad akhlaaq laha ahayn gabadhii waa soo kacaysa habeennimo waay waa isku aaminaysaa qofkii asaga yahay xataa ma ogaadeer mugdi waay ilaa banaanka laga baxa asaga isu sheega xataa ma kasaysa adeer alxamdulil markaasaa markii banaanka loo baxa yiri odagii waxaa la warsanaa markii salaam bacdu lbariida ka bacdii la warsado oo gabadhii la apologize garay xilligii maxaa yeel hurdaa laga soo qasay markii la raali garay kadib hadalkaba layskuma wareerinayaa yiri adeer waxaa la dhahaa bese caruurta aabahood waad aragtahay hooyadood ma noqon warkiiba layskuma daalinaya adeer warkiiba layskuma daalinayaa yiri adeer caruurta aabahood waa kane hooyadood ma noqon alxamdulil bal fiiri adi waana run waay adeer waxaa la isu raadsanaa ooba la isu daba taagan yahay inaad reer la sameeyo famil la sameeyo asagana aabba noqdo ayadana hooyo noqoto waay adeer alxamdulillah astaghfirullah not inaa jiim la aada not inaa shaleemooyinka lasoo fiirsado not inaa showiyo laga qayb gala adeer alxamdulillah marka in intaasaa waxay ahaayeen bes waxyaabaha keliya oo muhiimadda dhan oo qoyska loo raadinaya intaasaed gabadha intaasaa la warsanaa yiri marka adeer haddii ayada haa dhahdana waaba haaba tiri reerkiiaba reerka waaba lasoo dirsanaaba beri gabar muusoonaysa oo balala soo ballamay oo wax meel ku ogaaba loo imaanaaba adeer alxamdulillah reerkii waa loo imaanaa sidii laisugu imaan jiraa laisugu imaana reer hebel laisma warsanayni meeqa milyan dollara qabtaa laisma warsanayni reerka haddiiba la yimaado gabadhii loo yeela waa is-anfacnayba haddii dhahda khalaasa ahayd adeer alxamdulillah hooshaba meesha kusoo dhammaanaysa maxaa bedelay marka hadda adeer waxa bedelay maxaa waaye adeer idinkaa laydinka rabaa adeer alxamdulillah astaghfirullah maxaa yeele aniga dhinaca gabdhaha la jira adeer aniga runta markii idinka idinkaaga sheekay waa isdhex aragnee waxaa kaa arkay dhalada kaa arkaa beerkaygas adigaa ku weyn ma seexan karo intaa hurdada adigaa kaa dhex arkaa la-aantaa ma noolaan kara adeer la-aantiis waaba soo nooleeday ma noolaan kara maxaa uleeda beenta u sheegaadi gabadha maskiinta beenteed beenta maxaa ugu sheegaadi uleeda la-aantaa ma noolaan kara ilaa adiga goosahaga ka soo waweynaanayeen adeer oo ganfuurkaaga intaan kala soo le-ekaanay adeer adi ayada maa haysatay maxaa u nooleed maxaa markaasba u nooleed adi runta inaan laisu sheegaa fiican ee dhagar adiga wadata waaye adeer marka adiga leedahay la-aantaa ma noolaan kara indhaha habeenkii mugdiga adigaa kaa dhex arkaa adeer biyaha dhan mallaayga ka boodbooda adiga wejigaaga ku dhegag adeer waxaas dhan khiyaano waaye adeer alxamdulillah astaghfirullah runta inaan laisu sheegaa fiican adeer inaa geesaha loo soo xiir xiirta adeer wiil makeup soo marsanaa sunniyaha makeup soo marsanaa yaa maxay ahayde xataa shaarbihii iyo garkii waa lasoo sabeynaa adeer yaa gabadhiyaa laisu soo qurxinaa bes waxaa la leeyahay markaasaa wixii hadal ugu macaanaa dhanaaba training loo soo galaa adeer markaasaa gabadhii loo sheegaa marka adeer haddiiba gabadhii guursatay waaba laysku dhacayaa marka adeer isku dhici maxaa keenaa marka adeer romantic romantica dhinaca annaga u naqaan iyo xataa dhinaca gabdhaheenna ula jeedaan
يدين عويلش أيها أوديجن اسمرها أدير الحمد لله اسمرها عن أدير قبلها سيد أيها أوريهين أو أيها أوريه قانان يا ويلش إن أيها أوجدين لا لفتي كذا نجار رومانتيك رومانتيك أدي أديك ربطي إنك كجديت ميل ونعكسن أديك كجديت أكوشيها أدير الحمد لله أو أديك أنا كاشرف بدن أو كونعكسن أدير الحمد لله خير وخلق الله صلى الله عليه وسلم نبينا محمد صلى الله عليه وسلم رومانتيك أسكا كجديت ينا أدير الحمد لله محاها مرك أدير نين قبلها كور وقعد قادم ها كور ما وقعد قادم يجري ميلها بيرها انت جيما هو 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 ما وقعد يجري هذه ما يا دير الحمد لله استغفر قبلها ما جيت كنت قعدت لقب صلى الله في يجري هذه ما يا ما حسم يجري شلي موي ما هو يجري شوي ما كذا قيب قال يجري ما يا سما ما هو يجري هذه وينتر ما هو يجري هذه دول برف لما جنجري بورها ما صوته يجري هذه ما يا دير وأن حريصا جري أدير الحمد لله استغفر الله نحريصا تسي أدير نحريص واجب كيسا قوتي أدير وأخذ مي أدير بروتكتر أقول نغضي أدير علميا جسميا عقليا وحيد أنا بروتكتر أقول نغضي أدير الحمد لله انت يا كدفاع انت يا أساق بروتكتر أقول نغضي وهور استغفر الحمد لله صلى الله عليه وسلم نبينا محمد أصغي يا مركب وحاء النقد بروتكتر وهر استاجي قوامون على النساء اللي بوسك يا قال يا أدير حاسكيس ورشد ديوا وحربا إنا صوصارت عرور إسلام أو أخلاق وناكسن أو نحريس بدن إنا صوصارت على جربا مركب ناق لوجو يرى ناياه حق كريستي بل هكاي نوكن ماله والبو حق الدم بات كريستي ناق لوجو يرى علوك نحريس تلي أديك كسويس أو أخلاق وناكسن إيش يا قدي لكن مركب أديك تاي مركب أيادة أنت كشك سوقبة أديك أنا مويه أنت كسوقبة نيس أدير أو وليبة أنت علوس أديك خبصنا نيس أدير مركب أيادة راشين ككارين نيس أدير بس أش مركب أيادة جرجر تهديب أديك نعانية جرجرين أدير أما جورج صونا دي فيني أدير أو أديك جورج صوحة قينين صو سوري أصحاب تقد كايجا يراه الله بي أو مركب هدي أديك قف كيبا أديك وجه كذودا أبو بحكة بحدي الباب بحكة بحدي أو ويه أيادة كبري سيب أديك أوبي نادير الحمد لله waa ayada xalay sidii ayada ku soo kacday nabadii ayada ku soo kacday caafimaadka ayada ku soo kacday adiga ogeyn adiga oo markii adiga inta soo istaagtaba ee daba ka bilaabaysa naag saacadan jiifayso oo waxaas ma naag la yiraahdaa nakaal quraac iyo wax noo sameey horta maxaad la taashaa naag ba ma tiid iyo nin adiga ba gafuurka adiga oo tuura guriga ka baxa adiga oo markii adiga soo noqotana nonsense ka adiga la soo noqonaysa adiga alxamdulillah oo adiga gafuurkaaga tuuray adiga la soo noqonaysa yaa waxa rabtaa hadana inaa haysata zawj raaliye oo adiga ku xushmeeyneysa oo adiga ku xiiseysa oo ku hamuun qabta inaa haysata rabta hadana adeer alxamdulillah hadana waxa rabta gabar adiga ku xiis qabto oo adiga ku jecel oo ku marhabeeyneysa oo raashin macaan ku karis ya rabta hadana inaa guriga kala kulanta adiga mais waydiisa saaka markii adiga ka bixisay sida adiga uga baxday qofka adiga ka tagtay mais waydiisa adiga ficilkaaga ugu dambeeyay saaka markii adiga bixisay iyo markii adiga iimaaneys ma xasuusataa wixii ayaga ahaayeen adeer alxamdulillah inta jeero adiga magneed een hadda aduunka waa hormaray aalad aduunka dhana halkoon ba ku jira ma soo wac ma ka war qabtaa wixii ayada qabtay hadalla macaan mu ku dhahday adi ma warsatay xaaladda ayada ku nooshahay marxaladda tan isaaka inta adiga ka soo tagtay qaabka ayada raashinkeeda ina qaadatay ina caafimaad ku cuntay in abiteed heysato in abiteed la'aan ku dhacay intaba ma ka war qabtaa adi ma yaadeer alxamdulillah bas waxa way adiga neefa guriga ku soo xiratay jaariyada guriga ku soo xiratay waa ku shaqeynaysa raashinka guriga ugu tagaysa adeer dharkii aad ku dhaqaysa adeer hatta feerada kama adkid adeer ayada wali feerada ka sugi subax shaatiga aan qaadan lahaa ma i feereysa leedahay adeer alxamdulillah and what do you expect in a hesha zawjad quruh badan oo farxad badan oo naxariis badan oo arur training fiican le dhalaysa rabta in hadana yaa ka expect gareynaysa hadana ayaa sugaysa adeer alxamdulillah marka adeer gabdhaha romantika idinka idinka sugaayaan maaha in aad dhabar ka saarsaarataan adeer ina xuquuq isugu faantaan jidadka ku qaad qaadaan maaha adeer alxamdulillah ina shaleemooyin geysaan maaha ina showyada ka qayb gelisaan maaha adeer ee una xariista dhaxdiina markii labadiin isla joogtaan ha ku xiista hakam masuuta kan la jecloota ina hata bixi rabta adi shaqo u bixi rabta adeer marka adiga shaqo u bixi rabta adha uga xumaata adeer maxay la xiisaha ayada ku qabta kaliya adeer alxamdulillah astaghfirullah jacaylka ayada ku qabta kaliya moogiya hadiba lagu dhahaa adeer ma iska soo taagaraa tahay adeer orodo bulshada dhinaca ka raac adiga lagu dhahaa adiga keensaday you deserve it adiga wax adiga keensan in meesha ma yaalaan adeer maxaa yeelay ilaahay quraankiisa been kuma sheegay arrijaalu qawwamuna ala nisaa marka asagaree maaha ina adiga superior tahay
ina anaga superior ka dumar ka anaga nahay oo anaga ka sareyna ma ee waxaana loo yiri intaasna loo leeyahay ina protector koodna ilaahi kasoka asaga hadana waardiye nooga dhigay difaac sakurad ilaahi u soo diraanahay anaga dumar ka adeer alxamdulillaah ina ayaga dhowrna bas qalbigooda dhowrna jismigooda dhowrna niyadooda dhowrna caafimaadkooda dhow bas intaas aba anaga shaqadeena raaciyada anaga nahaba intaas adeer alxamdulillaah maxay yare laantood anaga dhanba la wala ya ehin adeer alxamdulillaah memrigaaga fresh ku samee nabiyullaahi aadam alayhi salaam markii la samee anaga baa farac lehen farac ma lehen adi farac ma lehen adeer illa naloo hela maamadeen xaa adeer alxamdulillaah faraceeniba markaas bilowday adeer adiga kaliga hadii qol lagugu xiro adi nimo wax adiga tahayna male injir buubaysa ka dhalanaysa adeer baalan le adeer injir baalan le oo kurus laha ka dhalanaysa adeer oo seen dheer le adeer wax adiga tahay malaha adeer annaga dhanaaba hawayaan dameer farowga waxba lama dhaami lahayn adeer alxamdulillah runta inaa laysu sheegaa fiican adeer marka aniga dhinaca gabdhaha la jiraa ku yiri haddii idinka isdifaacaysaan waalidiin soo qabanaa kii ragaha adeer alxamdulillah maxaa yeele hadda ka horaa heesti oo luula jeylaani luul jeylaani waxaa tiri allahey amuurtiis idamanay ehene abka aadale lasoo uumo adigoo afka weyn yaa ku ogaan lahaayey ma imaan laheed aduunkane adigoo afka weyn yaa ku ogaan lahaayey ma imaan laheed aduunkane gabar waay wax dhahaa adeer allahey amuurtiis idamanay ehene abka aadale lasoo uumo adigoo afka weyn yaa ku ogaan lahaayey ma imaan laheed aduunkane adigoo afka weyn yaa ku ogaan lahaayey ma imaan laheed aduunkane adeer annagoo afka annagaba waaweeyahay oo goosa annaga intaan la egyihiin adeer oo laba kiila raashiin badna deekaynin adeer yaabana ogaan lahaa haddii aboo taxaawo ahaan lahayn adeer alxamdulillah maaba aduun maaba imaan lahayn adeer maya iyagaana keeni inaa uga mahad celinna waay adeer inaad servant u noqonna waay adeer inaa u adeegna waay adeer alxamdulillah aduunna ugu duceyna aakharana ugu duceyna inaa bishaara iyo nabad iyo barwaaqo iyo janno ku noolaadaan adeer alxamdulillah astaghfirullah eedba nagama mudnaba adeer marka fahamka qofka asagaa mas-uulka ah adeer ee gabdhaha aragtidooda ayagaa mas-uulka ah aragtida romantika ayaga idinka rabaan ee maxabada ayaga idinka rabaan maaha inaa qaadqaadaan adeer waxba dhinacaasa u rogina adeer maaha inaa shaleybooyin iyo showyada idinka geysaan adeer aragtidooda taas waaye adeer alxamdulillah maxaa yeele nin gabar fahmi waaye miyaha adeer aniga dhanaaba gabar ka imaaday adeer alxamdulillah aniga dhanba waxaa lii arkay gabar dabadeed markii gabar ayada jirkeeda lasoo jarjaraba aniga dhan balay arkay adeer nin gabar fahmi waaye miyaha adeer wax ayada qalbigeeda ku jira wax ayada jecesha rabitaankeeda nin fahmi waaye miyaha adeer waxa ayaga rabaan naxariis iyo waxaa waaye annaga inaan raxmad naga arkaan romantiga ayaga naga raadinayaan kaas waaye adeer makaa raadinayaan adeer inaa xubinta tarankaada weyntahay adeer makaa raadinayaan inaa laba saacadood driving garayn karta adeer alxamdulillah gabdhaha annaga yaan loo gafin sharafkoodana meel looga dhicin yaana wax disease ana lagu tilmaamin adeer alxamdulillah astaghfirullah mararka qaar waa fogaanaysaan adeer okay inaa gabdhihii ajnabi guursadeen waa ku celceliseen waa sheegsheegteen waa sheegsheegteen adeer gabdhihiina raf iyagin dheeryihiin idin sheegaa adeer xataa waxaa naqaanaa niman naaga oo weliba gaala ah oo wasakh ah guryo la jooga adeer alxamdulillah astaghfirullah weli gabar ka sheekeynaysana ma arkin adeer alxamdulillah ma soo bandhigaan adeer wasakh iyo meel xun taagnaasha ninka ragga ah wax uga badan ma laha adeer alxamdulillah runta ilaa laysu sheegaa fiican adeer yurub iyo amerika iyo eeshiya meel walba ku jiraan adeer guryaha xunxun oo daroogada lagu iibiyaa joogaan adeer naagaha xunxun oo jirkooda ka ganacsada xataa qaara is ilaabay waxaa u malayaan inay xaaskooda tahay adeer si ula tumanaayeen le adeer alxamdulillah dumarka annaga nama soo dhigaan adeer nama baafiyaan adeer rag haddii annaga nahay adeer ragga ma wadwadaan adeer laakiin hal gabar haddii xataa wiil sacuudiyaana ama masaari ah ama tunisiyaana ayada soo guursato ajnabi oo nin islaam ayahay ya waxaa ku tilmaamaysaan gabdhaheenni inaa gaalo guursadeen xataa adeer alxamdulillah astaghfirullah adeer runta inaa laysu sheegaa fiican adeer nagama mudna gabdhaheenna adeer inaan noocaas annaga u bahdilin oo xataa luqad walba annaga ku qorno ingilish ku qorno carabi ku qorno oo annaga ummadda kala tusno in waxa annaga haysanaba dumar ahayn oo yaahi yihiin oo dameere annaga haysan adeer waxaa waaye everything has a consequences waxaa waaye wax walba waxaa leeyihiin
عواقب عليه نادر عواقب تهذا نوادا دميسين نادر يدرس ألبا هنا هرتينا قبلين وقرب بدنا تصدق كوجور سدا عواقب تينا نقطة نادر أو وحنا كقادي كرين نادر واي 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 أروز كودا واي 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 أروز كودا واي إسكابولو إريدكوا إسكابولو إريدكوا إريد لكوا يا إيدي كادر برنامج لكوا يا نادر يدرس ألبا قبلين نقول سنا نادر الحمد لله idris elba guursana qof walba guursana adeer waxana ilaahay oga barya in ilaahay gabdheena wax ayaga guursanaayeen kulli hatta hadii muslim aheen islaamnimada ku soo daraadeer alxamdulillah astaghfirullah runta ina la fi ina la soo sheega fi aanade okay tan kara ajnabi guursashada qalada ka fahantay nadeer qalada ka fahantay nadeer meel aniga hadda ku hubo malaha kumana dambaabay laakiin waa jirta in hatta rasuulkeena laga soo xigtay in guurka la kala fogeeyo laga fogeeyo maxay ahayday sida anaga hadda Soomaalida inta badan isticmaash anagu qabiil ahaan iyo waxaas raadinayna in wiilka gabadha habaryarta la isku darasaas gabadhi habaryar dhashay iyo wiilka abti dhalay in la isku dara eeda iyo waxaas la isku dara waa laga fiican yahay hatta in la kala fogeeyo fiican adeer maxaa loo yeelaa in bulshada isku dhaxgasho islaamka isku dhaxgalo لإسكوب برت محايلي وجعلناكم قبولا شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم شعوب كلا دوانا على قد إيجادير قبائل كلا دوانا على قد إيجادير إن أنت تاس سيد إسود حجالي لهايل وحأقوه أنا أحسن إن لو استعمال إن عجور كأدير الحمد لله استغفر إن علينا عجور كلو استعمال أقوه أنا أحسن هذه مركا إن أجنبي كلا لجور سد مركا أجنبي كلا إن على ده حجرا أول لجور سد دينيا ما ديني سادير لكن أنت بقبر ولا شاديك أركيس فرت أجنبي وحكو جينا وابا dibaatadaas ilaahay anaga kori laakiin in la guursado ajnabi wax qalad ama aha oo diintana ku xulmaha adeer hadii qofka muslim yahay hatta waxa noo ogolaanaysa diinteena macaanka badan adeer ina hatta ehlo kitaabka soo guursan karba adeer alxamdulillah oo anaga diinta ugu baaqi karna soo gelin karna sida rag badan ba dhacday ayaga weeyeleen adeer alxamdulillah rag badan ay waxa soo guursadeen kristiyan rag badan ay jewish soo guursade adeer rag badan ay waxa soo guursadeen gaala dad gaala ah soo guursadeen kadibna maxaa sameeyeen iyagina waa muslimiin hatta family koodi asii muslimiin arur islaam ah laga dhalay adeer culumaaba noqdeen adeer alxamdulillah astaghfirullah markii ku sheekeynaan qalbigaaga waa gariiraya adeer alxamdulillah astaghfirullah laakiin adiga ajnabi waxa u taqaana reer hebel marka qof saas u fogaada ba tahay anaga diba Soomaalinaa ajnabi kalam haba ka raadinaynaaba dhaxdeenaaba ajnabi la adeer reer hebelaba ajnabi noo adeer ina ayata ina ayata hay yaaba anaga reer ajnabi karaan noo adeer alxamdulillah astaghfirullah marka ina runta la isu sheega fiican su'aalo badan oo idin waydiin doona waa jiraan ragga inta soo qabsan kara soo qabsad gabdhina waa soo qabsan kara marka in gabdhaha laftigood su'aalo kulul waa warsan doona adeer boqorada reer ayatullah ayada ugu horeysa maanta boqorada soo qabso hala soo qabsada bilis markii aniga invite kareey hala soo qabsada hadii kala dadka waxa way waa ku caajisay mesh waana lagu kala tagaa boqorada soo gal weysay saaxiibkay ku faan Soomaalinimada nasiibka u helay id soo qabsada adeer ilaahay baa waxa ku iri markii ba damcaan ba ilaahay muslim ha ka soo dhig kan gaalka ba intii asaga gabadheena la kulmin ilaahay ha soo muslimi oo islaamnimada ilaahay ku soo duwaa adeer alxamdulillah hatta waxa waa shuruudo oo gadi kartaa ina muslimo oo diinta soo qaato badal iimaan waa la guursan kara markii asaga iimaanka rab dhabta laga helaa adeer asaga muslima adeer alxamdulillah marka saahibka ciid soo qabsa adeer maanta waa la iskarbaasha ki nina ba tabaraba loo waayay adeer alxamdulillah tabaraba loo waayay kabara inta ka baxday kabara inta ka dhacday kabara inta ka noqotay inta ajnabiya guursatay kara baalki noqotay unsuriga qarniga maxamed abdurrahman isa unsuriga qarniga salaan hatta kuma quraadeer anaga waa dalaysay waxaa tiri dam in laga siyaalo ay ahayd inay noolaadaan ba maahayd marka waxaa la yiri qof aan taada rabin tiisana hadda daryeelin adeer alxamdulillah astaghfirullah marka waa iska daawan karta ciid saaxib waa soo qabsan weyday I don't know zahra siman haddana haya what the hell is going on zahra siman zahra soo qabsa adiga zahra marka adeer ilaahay laga cabsada eeda adiga aad leedahay qof kale ha ku wareejin adeer alxamdulillah qof kale ha ku wareejin adeer rag hadii idinka tihiin eeda idinka iskale adeer dumarkii idinka u naxariisan waay adeer idinka waxaa ka dhigatay jaariyad jaariyadna ma aha adeer assalaamu calaykum zahra wa calaykum assalaam wa raxma soo dhawow zahra cunug yar camal waa u hadlaysaa haa wal dhaayu inaan ku dhaha maanta ma ku fududaada alo Hello. Hello Zara. Uh
هذا ميل كرتش أو عرور طلع الحمد لله محمد فارح ويلك رياضة محمد فارح سوق بس سوق بس علي إبراهيم أحمد هذا كورة دينا هذا هذا قف كلا يجري علي إبراهيم أحمد وكورة دينا الحمد لله السلام عليكم ألو ألو السلام عليكم وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته برادر ودوي ودوي كرم كرم سيدتي حالتك ورمى هيا هيا برادر برنامج كيف وحير بلا سعود برنامج كيف سيادة ولا مسوع المقرد وقرت ديار موتا هنا دي قلقي بغادة سيونا اكسام انيو waxaan ka hadlayaa horta xiriirka dhalinyaradeena waliba rag iyo dumar marka inta badan ee walays eedeya markay istimaado dhinaca guurka in badan waanu aragnay inuu burbur badan ku yimid dad badan oo isguursaday marka yaad isleedahay qaladka xagee ka jira rag iyo dumar xagee ka jira isfaham waag wallahi horta labada dhanba waxa weeye dadku waa bini aadam gabadhuna waa bini aadam wiilkuna waa bini aadam lama oran karo qofka waxa khaladka waxa leh inaan kaale ama inaan taale laakiin anaga dadkan ka dhigay oo shuruuc leh oo maxay aheeday oo meel loo raacalay ayaana ma dhigi karno kana halkaas ka booday wixii baa iska buulo orada ma dhigi karno sorry waa ka baxay waa la gadoontay I don't know ma barnaamijku ka heli waay I hope niyo qof bay dhahay adiga laftigaaga ajnabi ah oo halkaad ka buugto Allah ka daweeyo marka iga ma ajnabi baan ahay Assalamu alaykum ahay wa barakaatu aad baan ku salaamayaa garaad ma ima qashaa mustafa aan waan dhawahay aad iyo aad baan dhawahay mustafa aan hadaan barnaamijka ku socdo oo ta barnaamijku waa barnaamij aad iyo aad xiiso leh waan kaga mahadcelinayaa inaad igu marti qaado oo iga soo qayb geliso aan dhamaana dadka waan salaamayaa meesha ku jira asxaabtaada Soomaali weyn oo dhan waan salaamayaa Soomaaliya ham guuleysataan leeyahay aan hadaan barnaamijka ku socdo ordaniyo raguna qalad badan beeli or Soomaalidu waxa ku maamahla shakhsi walba xaafadooda markuu joogo soo ahaa ayuu meel kasta la tagaa hadalkan u fiirso shakhsi walba xaafadooda markuu joogay soo ahaa ayuu meel kasta la tagaa hadaan ku dhahanu maanta nin saasaanahay nin fiican baanahay professor baanahay nin waxay baanahay hay Soomaalidu ku maamahda waxaadan ahayn hadaa isku sheegto ama waxaadan ahayn lagu sheego waxa tahayn baad soo bixi okay haqiiq gabdhahan xogaa waxaad moodaa hadda inuu isbedelay sidiyuska ama shukaansigi inuu isbedelay baad moodaa nin la yiraahdo xitaa culimadu hadda waxaan arkaysaa markaad ahdo wax may ka hadlaan diintii waxay noqotay ma rabo inaan culimadu u gafo laakiin diintii culimadu waxay ka dhigtay hubla isugu adeegsado oo diintii culimadu waxay noqonaysaa ninkay rabaana inay ka hadlaan wixiisa keenay rabin ay rabaan inay ka hadlaan ay u daayaan ana wixii aanay ka qabannin marka qaladaad badan ayaa jira okay hadal murtibi isaga tagaa baa la yiri biyana meel gudan murtida hadalkaan ka raacana hadaba dumarkeenni waxay noqdeen nin may maqashaa mustafa istaagtay ya sawirka hello mustafa may maqashaa okay nin la yiraahdo naasir cadcad ayaa saaka wuxuu soo dhigay nin waxaa jiray buu yiri marka uu hablaha shukaansanayo wuxuu sameeyaa buu yiri akoonkii wuxuu yiri mushaharka uu qaato iyo akoonka lacagta ugu jirta ayuu gabadha wuxuu yiri maansajarka uga diraa buu yiri shukaansi kale iyo waan ku jeclahay ayaa wax kale ma maray buu yiri akoonka lacagta ugu jirta iyo shaqadiisa ayuu uga diraa buu yiri luuqa
marka gabadhi wax kala ma dhaxmaray gabadhi ku qancay weeydo way iska tagi wiil gabadhi ku qancadaana halkaas ay u sheeda ka soo bandhigaysaa wiil maxaa dareemi kartaa marka waqtiga la joogo een in una yaani shukaansi jirin la dhaho yaani qofki waan ku jecelahay ama yaani xiriir baan kula leeyahay war jeebkaaga maxaa ahaa nin ba hees qaadi jiray wuxuu yiri waa aduun wuxuu yiri ninka jeebku maran yahay jaahil lagu tilmaamaa buu yiri fiir hadda waa aduun ninka jeebku maran yahay jaahil lagu tilmaamaa marka waxaad dareemi kartaa inayna jirin wax la dhaho jacayl ninkii lacag haysta unbaa un hadda yacni aan anigu aaminsanahay inuu jiri karo qof waxaa jira yacni waxa jacaylka ilaah waa rabbaani ilaahay qofku kusoo dejinayo waxna waa wax la dhaho doonis iyo rabitaan uu qofki iska rabo un inuu nolol galo marka labaan u kala qaadaynaa oo yacni ta jacaylka qofki nolol kasta u yahay waad ku geli tan kale ee rabaaniga tan kale ee yacni rabitaanka ana dee waa qofka jeebkiisa jeclaan shaqadu ka jaraa jeclaan kartidiisa jeclaan waa saas marka wax marka la qiimeynayo majority iyo minority baa loo qeybiyaa badnaan iyo yaraan marka badnaanta dhankee weeyaan dhanka jeebka u badatay marka inta yareed ee jacaylka saxda aad jiraysay cidi u joojin maysa oo yacni lama tirin karo ee inta jeebka jeclayd ayaa la qaadanaya okay yacni dadka ajnabiga guursanaya ee waxa yacni dadka kale u tegaya oo diinteennu gabadha umayna bannaynin nin kristaana inay guursato maxay ugu banayn weyday diinteenna macaan waxay ugu banayn weyday iyagu dumarku aqli ku filan iyo awood ku filan ma laha marka iyadii waa la rogi karaa oo diintii waa laga saari karaa ragga waxaa loo banneeyey oo diinteenna u bannaysa inay naag kristaana guursadaan maxaa sababaya qofkii waa ilaahay baa boqol ka dhigay awood buu leeyahay in uu naagti soo jiito oo isagu diinta kusoo jiido gabad aan friend isnahay baa nin kristaani qabtaa yaa qaba ma qabta yaa qaba iyada marka waxaan ku yiri walaalay ninkana ay qaba jiri anugu muslim baan ahay bay tiri muslim baan ahay isaguna waa kristaan marka diintiisu haystaa diintanadu ana diinteedaan haystaa laakiin xaaskiisaan ahay waan isqabnaa wax kale isuga nimaadno crayziga ma maskaxdaa ku jirin diinta kuu bannaysay dee wuu iqaba hadhihina waan la sinaystaa dhe diinta kuu bannaysay in aad nin kristaan ag uu meher kugu xidhmaya xaggay joogtaa sina un baad ku jirtaa the same waa sina weeyaan marka qofka gabdheheenna soomaaliyeed boqolkiiba boqol waa dad sharaf le oo wanaagsan bay gacantayda ahaan jireen haddana qayb wanaagsan baa jirta laakiin waqtiga iyo waayaha waxyaaba badan buu bedelay facebook waxyaaba badan buu bedelay waxaad arkaysaa mustafa waxaad arkaysaa gabadh nin magacii ku dhawaaqaysa oo maanseejarka la wareejinayo oo qaawan oo nin hebelo waan ku jeclahay leh gabadha maanseejarka lagugu soo dirayo alhaadir nin xun baa public facebook soo dhigi doona alhaadir se u socoto walaalkeed ama aabaheed ama adeerkeed bay afka uga geli doontaa maxay taa u samaynaysaa waa masaakiin gabdheheenna waa aqli ku yacni waa masaakiin markaan ku leeyahay aqli way leeyihiin laakiin nin baa been u sheegayo oo ilmi iyo waxaan jirin iyo oohin aan jirin kusoo jiidanaya gabadhii waxyaaba aan diinteen noo bannaynin buu ku samaynayaa ficil xun bay gabadhii samaynaysaa ficilkii isagu ku ballan furayaa saaxiibkii buu usii dirayaa way wareegaysaa way wareegaysaa alxaasir walaalsheed ama aabaheed maanseejarkiisa way ku soo dhici marka waxaan leeyahay gabdhihii dhib badan ayay yacni xiriirka iyagu ku hayaan oo aqligoodii jeeb buu noqday aqligaagii jeeb markuu noqday raggii qaar xun oo xaasidiinaa jiray oo jeebkoodiiba xaasidnimo ugu samaynayaan oo intii filkii loo sameeyay ayaa ficil xun lagu samaynayaa ama jeeb intii lagu shukaansada gabadhii ayaa jacayl lagu abuurayaa iyaduna ileen inuuna jacayl u qaadin wuu ogyahay oo jeebkiisa jeclaatay uu ka aargoosanayaa oo jeebkiisu kaga aargoosanayaa marka waa un gool dhaliyihii laga daba keeni jiray ee labada gool loogu bedeli jiray ee haddana markuu saddex la horreeya afar loogu bedeli jiray la isla berberreyn jiray waa un marka adigoo raalliya lagjarka waad ku dheeraatay gabdhihii walaalahayna waa la dhacday horta waa la dhacday balse ilaahay mahaddiisa waxaa oon ilaahay ugu shukrinaya oon leeyahay alxamdulillah adigii laftigaaga akhiraya in gabar uu wiil inta been u sheegay messengerka saas loogu wareejinaya aniga waan kuu sheegay waxaan ku yidhi qaladka iyo dhibaatooyinka dhammaan boqolkiiba sagaashan iyo siddeed waxaa iska leh ragga waay ay ku leeyihiin ilaahay qur-aankiisu ku yiri baan ku yidhi alrijaalu qawaamuuna cala nisaa gabdhihii annagaa hormuud u ah annagaa horjooga u ah brotector ilaahay ka soko ay leeyihiin male diinti innagaana loogu soo dhiibay
ee culimadii inaga weeye dadka codkooda aan awrada laga dhigin inaga weeye haddii gabadhii inay nin kristana guursato oo adigana dhahdaa are you crazy what is wrong with your head adaa waxa ka horweysay inaad gabadhaasi diinta barto gabadhaasi inaannu diinta barnaanu gabnay naga daynu nahay gabadhaasi diinta ka reer hebel war gabadha inay reer hebel tahay bas uma isaga ilaalinaysa moogi hatta kristaanimo iyo isaga baba ilaalinaba inay majuusi tahay inay buudo tahay iyo inay joosh tahay marka runta hadii la rabo waa ragga waxay ahayd in hatta kooran BBC da waxaan ka dhageysan jiray in Coco iyo Lockjoy 10 ay bixirayaan oo muusika dararar inta la sii dhamaan waa hawl aan aniga qabtay ayaa kusoo gabagabowaysay dhamaan meeskaas aad arkayso dhibaatooyinkaas aad arkayso waa hawl ay qabteen ragga ilinta maanta daadanaysana wax ay ka daadanayso waa ragga soo isba dhigi kar waa cawaaqib xumadi ka dhalatay oo ragana sameeyay taas okay Allah ya izak qofka ugu sharaf badan waxa la yiri in abwaana yiri hadiyada kugu fiican ee qaada ee jacaylaha lagu siiyo waa maxay wiil maxaad jeceshahay waxaan jeclahay ee hadiyada buu yiri qofka waxaan leeyahay fahma in aan hadalkaaga fahmo aad iyo aad baan kaaga mahadcelinayaa mustaf hableena anoo horta markaan la hadlayo aan hadda leeyahay messenger baa iska diray ama dhibkaas la sameynayaa adfa tala ahaan baan u soo jeedinayaa iyo weenan uga dhigayaa inay ka taxadaraan in aan iyaga ku qambaareynayo oo ku xumeynayo ma aha ta kale ee meesha taala waxa weeyaan mustafa walaal wad iska dirim kartaa qurban joognaa gabarti walaashay awaan la hadlay baan kuuri wanaag yaani intii wanaag gaahdan kala hadlay kuma sheegin laakiin erayga hadalkaan isku qabanay bas aan walaal ku sheegay oo ahaa markaan eedi qof islaamaa tahay gabar walaashayaa tahay waan ku jecelahay kama maarano maxaa yacnihi ninkan ma muslim baa mise waa kristan aad qabta maxay i tiri waa kristan isna diintaas haystaa ina diintaasu haystaa ma og tahay baan ku iri marka soo qof diintana waan aqaanaaba i tiri oo waan bartay sababtan diinteed u haysteen anoo jecel diintiisa aantayda uga bixi waayo waa diinteeda aan haysteen aaminsanahay bay tiri haddaa diinta taqaano ma ku ogashaha in aad nin kristaan amheer uu ku qabto maya ma awoodo wax intaa ka sii badan inaan dhaho in ay igu jirtay awooddaa in ay yacnihi aan tallaabo inaan anigi sida ugu wanaagsan ee wax ugu sheegi karaan isku dayaan isku dayey waxaa igu tiri ninka afaarihiisa mar dambe haygala hadla anugu qof islaam aanahay waana tukadaa dee diinta islaamka walaal kuma ogola waa qof meel tegay un oo siniystay un baad la mid tahay anugu kuguma xumaynaya oo meel babliga kaaga ma caayayo brifat baan ka wada hadlaynaa wanaag un baana wax kugu sheegayaa marka mustafa walaal anoon lectureka xoogaa ku dheeraaday dadna ayna sugayaan waa in aan ku xisaabtano marka aan damaynayna in aan ama maxaadaro qabanno ama aan qof la hadalo waqtiga aan marayna timeka aan marayna 2018 meesha ay tahay awoodda aan leeyahay anigu aan qofkan ku saameyn karo kow waxaasoo dhan inay gabdheheen kristan guursadaan in gabadheenna ay qaawanaadaan in gabdheheenna aan la xumeeyo in waxaasoo dhan horta qabiil iyo qabyaalad ba horta horseedu waa in la aamino qabiil iyo qabyaalad ayaa aabba u ah yacnii hal laba nin oo isfeeray ayaa adduma dhan laba digaagadoodo istiray oo la kala qaban waayay ayaa ummada dhan loo haligayood og tahay waqtiyadii hore marka walaal waxaa weeyaan hableheenu sharaf bay leeyihiin way wanaagsan yihiin laakiin fariheennu ma sina ragguna waa saas oo kale haddaa adigu wanaagsan tahay anna wanaagsanahay kuwa xun baa jira waxaa jira rag xaasidnimo waxay doonaan ugu samaynaya gabdheheenna intaasoo dhan baad ogtahay inaan waxyaaba sii faarfaadhna ma jecli muhiimadu waa maxay 800 in ay raggu qaladka leeyihiin waan kugu raacsanahay waana aaminsanahay waana ogahay sababtoo ah 150 laynu kala nahay iyagu in aan raggeenu aan xisaabtano oon gabdheheenna ceeb asturno oonu u ceeb qarinno oonu sharafno oonu wanaag wax ugu sheegno weeyaan 10 soo harayna 5 waqtiga iyo social media iyo waxyaabaha ilbaxay baa leh 5 iyagaa iskale oo yacni iyaga laftirkoodu in ay sharaftooda iyo cizigooda ay inta awooddooda ay ilaaliyaan weeyaan aad baad u mahadsan tahay waana kula kar taaganahay laakiin raggu inuu qaladka iska leeyahay waan kugu raacsanahay anigu taas waan kugu raacsanahay waan kugu raacsanahay hal su'aal baan ku weydiinayaa gabdhaha in badan waxay ku soo celceliyeen wiilasha soomaaliyeed romantic maaha maxaad isleedahay way ka wadaan in aad u malaysay romantica ay raadinayaan nooca uya romantic ma aha yacnihi ereyga romantic
ayaan rabaa af Soomaali inaad igu weydiiso Mustaf. Romantic Soomaali baan nahay Mustaf. Soomaali aan u maleynaya Soomaali aan waxaan u maleynaya een aashiq aashiq qofka oo jaceelow amal qof jaceel badan oo naxariis badan oo muhabba habib qof jaceel badan oo complete romantic taban sababta aashiq okay ma sha Allah sababta aan erigu sababta Mustafa aad raaliye oo su'aal weydiinay kugu soo celiyo waa kalsooni aan ka haysto walaalkiis iyo inaan ogaahay qof xurriyadul qawlka dadka siiya laakiin su'aashu waxaan ku weydiyay waxa weeyaan ereygu ma erey inaga inagu dhex jiro inagu soo abuurmay ba romantic aabahay iyo hooyaday ayna aqoonin baan anigu sameeyaa marka waxa weeyaan romantic waa wax ka yimid meel gaar ah oo yacni doonaya gabadhi aniga hadda su'aal baan ku weydiyay romantic aan aad sheegayso aabahay hooyada aysan sameyn oo ay gabdhaha raadinayaan maxay tahay u malaysay adiga aabaha iyo hooyaday waxaa romantic u ahaa inay ixtiraami jireen gurigooda iyo hawshooda iyo yacni noloshooda ay farxad ku qaadan jireen oo isku faraxsanaayeen oo laba qof oo isjecel ahaayeen ayaa ani romantic ii ahayd laakiin romantic anigu uma arko yacni in gabadhii iqaad qaado meelaha isoo warwareejiso in aad qofkii maskaxda u dejiso ood farxad la qaato way fiican tahay laakiin romantican dee gaala hadda romantic marka ay gaala leeyihiin inaad gaaladii kalaabyadii bay geynaysaa waa soo mirqaansiinaysaa waxyaaba aan munaasab ahayn bay sii samaynayaan marka ereyga romantic innaga soomaali ahaan haddaanu isticmaalo qof waliba qofuu jecel yahay romantic wuu u sameeyaa ilaahw geel jirana mu ahaada marka romantica ay raadinayaan ilaa hadda imaadan fasirin laakiin ereyga romantic baad ii fasirtay inuu nagu cusub yahay laakiin romantica ay raadinayaan aniga oon ku dabaqay anigana sida aan kugu fasiray haddaad hore u dhegaysatay haddii kale waxaa weeye hoggaan wanaagsan oo loo xiiso maasha allah maasha allah maalintii aadam ilaa maalinta ugu dambaysa inta uu ilaahay abuuray qofkii ugu khayrka badnaa ayaa romantic ahaa raadinayaan gabdheheennana kuma ay qaldana waa diin nolol diin ku dhisan haddii diin ay ku dhisanaatana hadda adigan walaalka ay xiisa haddii aad maanta adigoo gurigaaga ka soo baxay saaxiibkaa deriskaaga oo taqaano weelal bannaanka ku dhaqaya oo digsiyadii dhaqaya aad aragto su'aasha ugu horreysood weydiinaysa waxay tahay war maxaaskii baa kaa xanuunsan oo kulama noqonayso inay tahay normal waajibaad asaga saarnaa inuu gudanayo marka romantiga ay raadinayaan gabdheheennu waa diin raggeennu waxaan kula dardaarmayaa diinta inay ku dabaqaan nolosha markay guurka raadinayaan markay gabadha rabaan inay shukaansadaan iyo markay la aqalgalaan iyo maalinta ugu dambaysa ee noloshooda ugu dambaysa inay diinta ku dabaqaan marka intaasaan kugu fasirayaa waana ku salaamayaa walaalkay aad iyo aad baad nooga bahadsanaashad wanaagsan maasha allah aad baad mahadsantahay mustaf dhammaan asxaabta meesha iga salaamaysa waan wada salaamayaa si guud ahaan baan idin salaamayaa waxaan kaga baahnahay ereyga romantic oo saa usoo gaaban oo yacni romantic hadda dee markii luuqadii kale lagu macnaya saa inagu macnayna macno dheer yeelanaya oo sidaas ereygaas oo keliya ah in aad inoo keenta dhammaanna gabdhaha soomaaliyeed saaad ugu doodayso inaad ugu doodo raxmada waa naxariis mawadada waxaa u malaynaya inay tahay kumana dambaabay inay tahay ereyga romantic inuu yahaan u malaynaya mawadada mawada inay noqon laakiin ereyga romantic uma hayo waxay aheeday af soomaali uma hayo aad baan kuu xushmaynaynaa aad baan kuu jecelahay mustafa waxaan ku leeyahay dadka sida yacni adiga gaarka ah kuu ataaga ee yacni hadalka kulala xunxun inaad mar walba qalbi saniima iyo farxad aad la qaadato iyagu hadday ku xumeynayaan aad wanaajiso salaam allah calaykum rabbi raalliha kaa noqdaan kulleyaha brother kulligeenba brother qur-aankeenna waxaa ku jira hal jazaaul ixsaan ila alixsaan kuma jirta hal la kala cadgoost bas intaasaan ka haysanaya waa ku salaamaya brother maasha allah maasha allah maasha allah hay hay brother aad baad umahadsantahay maasha allah nin aad u caqli badan xikmad badan buu ahaa maasha allah ilaahay dhalinyaradeen oo dhan sidaasaa nooga dhigo nin olinba idhahay soo qabo
miyaad i aragtaa kuma arko gabar baan raadin doonaa haddii ay dhacdo in ay igala qayb qaadato laakiin weli gabar ma hayo cabdulwaduud xaaji cabdullaah nin culumo u eg maasha allah marka aan rabo u barnaamijkana aad iyo aad in kaalin muhiima uga qaadan doono السلام عليكم السلام عليكم يا عبد الودود السلام عليكم هلا السلام عليكم ما هي مغشى ها ها واركو وانا واكو مغلا هلو soor ninkaas aad baan u jeclaa inuu igala qayb qaato gabar baan raadinayaa foreign niman aad u jeclaa baa meeshan ku jiro maasha allah foreign welcome niman aad xikmadiisa uga hela weyo foreign assalaamu calaykum foreign waalaykum salaama ya Masha Allah wa ka qaaday barada maanta waa ku arkaa wad baakimanta aad rag baa balasada burur geel ragna burishaa ma maqashay ahay maanta burishaa baa ku balansan marka Allah yaazak walaalaha kala noo salaama ya dhamaan xalay salaam aleekum aniga subax ay tahay maleenaya adiga kala ku taasna jalaay duhurnimo adiga topic waa romantic oo maleenaya gabdhaha weelasha ma aha romantic kaliya su'aashaas aniga ku weydiin doona balse niyo waxa aad loogu rafaaday oo baryahan dambe sanadahan dambe bacadul burbur xiriirkii raggi iyo dumarka oo midba midka kale eedeynayo gabdhihii lagu eedeynayo inay noqdeen caariyaad meelaha iska taagtaagan aanan wax xushmad lahayn ragga aanan u durin oo danaystayaal ah selfish ah nimankiina waxaa lagu tilmaamay dad khayro mas-uul ah oonan xataa maxayd wax akhlaaq aan lahayn waa la is-eedeeyaa marka eeda dhankeed isleedahay maanta way ku furo aragti ahaantaa Allah yaa cizzak maasha allah nio aya hadda kolley maasha allah I'm trying to be neutral dhexdhexaad inaa ka noqdo maasha allah aniga badanaa ahaa badanaa wiilashaa qalad saarayaa laakiin gabdhaha hal mida ku eedeenayaa taasna si reality ayaa u arkay intaana college-ka dhowrar gureen gabar baydaadaniyo guriga waa dhaqan lahay dhibaato ay haysato sheekadeeda markaa dhageysadeen waxay ugu dhahday intaana guursan ka hor waxaan sheekaysan jiray dhahday afar nin Sheeko Blair Cali Xuseen Faarax iyo Liban jaamac waxay dhahday Faarax wuxuu ahaa nin qurxoon oo markaas aragnaa ku xarogan jiray dhaada magaalada la mar jiray I was very happy Liwana waa nin gacan furan oo deeqsiya wixii u baahata barafoonka dharka anything on time ku keen jiray Yusuf nin sheeka macaan buu ahaa oo markuu qadku u soo gala kaala arag wadana waxa waa maasha Allah cid ku gelin jiray ma fahantay adiga afarta nin nimba dabeecad buu lahaa gabadhii laaro aan way guursatay wixii guursatay ka soo qaaday maxamed oo kale maxamedna afartanin ma noqon karo oo maskaxdeeda gabadhaan waxay ku kortay ma taqaanaa afar dabeecad oo macaan oo kala duwan ma garatay sax cilada goobaad gabdhaha oo badanaa ka waala ama duqaadka ku yareeyo ama iimaankii heli waayo waxaa ka mid ah in more than one issue kaasadaan sax oo u halqaltaagaan macnaha dhalinyaro kala duwan waayo ragga ilaahay ma samayn kulli ninba meel buu ku fiican yahay nin waa af macaan yahay nin waa deeqsi gacantu ka hadlayaa nin waa qurux badan yahay nin waa dulqaad badan yahay ma garatay marka carqalada koowaad iyo dhibaatada koowaad labada qof waxaa keento gabadha inay tahay more than one raggii ku soo aray ninka ragga ah maasha allah full coverage waxaa ugu filan hadduu diinta ku dhaqmo dhalinyarada sunnada hadduu ku dhaqmo he's more than strong wife lagama helo baryahan waayo social media waa aragtay we're trying to be somebody else dulqaadkaan ugu yar inaan muslimiinta badinaa rabnaa ma garatay laftigeenna
نيو حالد ميلو بدن جكو تاما قرتي صح مركا حدان سوكو بو ان مركا ها سوكو صح قاهر ايوهدي سو عشادة ان مركا سيدا عاد شاكتي ان محمد ايو عبد الرحمن ايو علي ايو فارح دبيع عدي كالدونا اي لهايين سو مجرس الدبيع عاد انتاسو ايدي اسكو فوقسان كرتا او وليبا لغاقاسي ديرين كرا ويو قفك نيكا رقا اللي يماد افرتاسي كبالا بكو ايكوبانتا اوا very hard to find why one in a million why wa la helaya en rag Soomaali wa laga helaa absolutely wa runta laakiin gabadha maskaxda waxay ku korto waay adiga hadda maxamed hada baratay ina bool ciyaartid badan oo ku qabana Soomaano gabadha yarta ah en ma sha Allah maskaxda waxay la qabsatay arimaas ajaaibka ama macaan en haqiiqadina Leron hadii guursato ama isdhaada midkana he is the best of all ninka ma noqon karo afartin dabacadooda ma yeelan karo wa very hard ma garatay marka gabdhaha waxa aad iga waaniga ee ku saaraya ragga hatta sorry adigoo raali ah ragga waxaan hatta eeda ku saaraya gabadhaas hatta inay afar nin shukaasatay janis kaas ee heshay afar taas nin ay shukaasatay janis ee heshay hatta raggan saaraya aniga ee ragga de maxay koogi hatta abaaye fahma cada waxa leedahay gabadha waa hal in shukaas de fahma anigoo fahma aday anigoo rabi ayaan waqti lumis ugu tagay ayaan iribxeeda waa ku rabaa waa jecelnaa jecelan jileyna baan ir filin musalsal aba jilidiisi bilawnay furi filix musalsal ka ahana abdullahi ba soo dhac galay marka qalad kaba waxaan saarayaa ninka raga ee gabadhi inta u tagay aanan guurba u bandhigin filin musalsal u bandhigin ana ninkaas aan ba saarayaa aan may mid ka dhila arintaas shukaansiga lagu sheegayo aan waxa la mid tahay calaamada jibs ladii waajib ku taa ala kulli muslim samaahan baaliqun aaqilun dhakarun gabadhu lafsigeeda markii isdhaada alle I have a decision hadan guursanaya macnaha limit ka lagu talagalay xariirka 6 bilo inuu ka badaaba qalad ama garatay wixii la soo sheegay intaas kalaaba dambi baa hadii go'aansato inuu guursato salaad istiqaara u tukato idaada alle ilaa oo ninficani uu aadi ayada gabadhaas wanaagsan ah xaqiiqdu way hele laakiin dii dhahdo entertainment macnaa motivation ba ku dhisi waqti miss see you go and the waxa waa it takes forever waxay la kulmaysa nin bahala sida sheegtay mid been badan mid af mishaara you know mid aan la ogaan karin dhibaatoos laakiin gabdhaha waxa kula talin lahaa hadii go'aan sadaan maanta dadu cidaadu ka tagay oo waa guursanaya lix bilood waxa la isku sheego waxay baranay mid kale barana Soomaali garan ragga filik musalsal ka jeegayo waxa midahay waxa leeyahay runta ayaa muhiim ah ninka ragga haduu gabar uu ka helin runta fiican okay adiga hadda waxaad ku dheeratay dhinaca shukaansiga marka burburka qoysyada inta badan ka dhaco maxaa u sabab ah is leeyahay maxaa yeelay gabdhii waxay ku andacoonayaan anaga ragga ayaga isma aha romantic ragga nagina romantic ibuu ba fahmi laayahay marka ma is leeyahay romantic gabdhaha ay raadinayaan ee midkan ragga uu la diday duur kala galayba wax isla ma aad horta romantiga bariyahan waxa aad u xuso dadkan qurbaha tagay dumarkan oo aad shaashada la socda Soomaali garan gabdhahan kale wanaagsan oo wadanka ku dambeeyo mar hadii ka hesho ninkii ragannimadii iyo dhaqaalihii iyo madhaladii mas'uulnimadii waa kifaya inta romantiga waxa loo yaqaan waxyaalo badan waa inuu gabadha gaari qurxoon ay ku faanto u gada Soomaali garana 40,000 50,000 abadan aad dembaa lagu soo qaadaa waa inuu afmacaan yahay maintenance sala waxaa laha inaad qofki aad maal geliso taas maal gelina la dhaha romantic ma romantic qoysku u gaar yahay romantic waa natural musafo diniina ku sheekaa natural waxa waaye qofka markuu dabci wanaagsan yahay hadal macaan yahay degan yahay dulqaad badan yahay inta waa romantic imaane Soomaalida haddii dad dars leedahay rag badan oo naga qaba mid inuu kulkulul yahay mid in gabadha laga celiyo mid inuu masaakin yahay oo aan madaasi yahay romantic lagu sheegay halkaas ka bilaabataa waxa kale waa next level in macnaa sariirta xariga macaan ku leeyahay inuu jalaato soo gado inuu ubax keeno waa next level waa ninka duu markii hore adag yahayba ama qatar yahay waxas ma gaari karo waa afad kaanaya ma garatay
aan waxaan ku weydiinayaa anaga hadda Soomaali hadaan nahay sida hadda ninki ka horeeyay aan weydiyo kare aan adigu haasla saaxiibka oo daristihiin oo asagana haasla oo subax tar warayo oo weelal la meesha u daadsan yihiin oo dhaqayo hadaad aragto adiga Soomaaliga maxaa kugu soo dhacay aan common sense badana waxa sadan u baran waxa isla talo ninki ma gabadha ka xanoosan mise miya madaxa laga qabsado ma garatay yaa maxaa isku bedelay kale and that is the romantic I know aniga romantic aniga aan aqaanana waka inuu ninka raga reerka hoosha ka qabto subaxii hore before he left intuu san banaanka aadin inuu reerka hoosha ka qabto markuu ka dhameeyay maxay wuxuu ka tagay waa gabar masaakiina waxaa laga yaabaa inay caloosha wax ku sito waxaa laga yaabaa inay walaacatay waxaa laga yaabaa inay bleeding sameeyay marka in uu hoosha guriga qabto inta ugu badan caruurta dharkoodii ama kuwiisi at least kuwiisi asaga u lahaa inuu sii dhaqo weelashi xalay lagu casheeyay haddana lagu quraacan rabo uu sii nadiifiyo haddee sallallahu barak labada dhinac ka dhunkado romantiga aniga aan aqaano waka adigana waxaa kugu soo dhacay hormareerkii baa ka xanuunsaday mise ninka waaba la jaamjaamo madaxa laga galay that is the common sense aku daaye micnaha estimate markii bini'aadamka loo sameeyo waa midda maskaxda ku soo dhacaysa laakiin waxa aqliga saliimka absolutely in gabadha la caawi waaye laakiin mid aan ku darsanaa muhiima oo abwaan hadda ka hor yiri ani ma dhihin murtidan wiilkiisu la dardaarmay wuxuu dhahay gabdhaheena Soomaaliyeed mudnaanta ayaga leh maasha allah quruxda badan wuxuu dhahay gabdhaheena toddoba calaamo saddex ka mid ah horta toddoba lama heli karo dhahay toddoba mithaal ku bixiyay saddex ka mid ah hadaa ku aragto dhahay ogow waa tiil rabo dhahay wuxuu dhahay qoraalka taariikhda qufulka sirta qasnada dhaqaalaha qancinta jacaylka qabka sharafta iyo qasnada dhaqaalaha wuu macneeyay marka wuxuu dhahay qufulka sirta gabadha inay tahay waayo dhahay whatever happen in Las Vegas stays there micnaha hadduu dagaal inaga dhaco anything wixii soo kordho waa inay afkeeda haysataa ay tahay gabar wax lagu qasan karo ma garatay absolutely whatever happened there stays there ma aha in adeer iyo qaraabo kale iyo warkiina macnaha bananaada looga sheekeysto qasnada dhaqaalaha ku soo hartay baryahan gabdhaha waxay ka fakaraan in ninka macnaha wax u dhaqin oo ino maanta dhan wax soo shab gareeya waxay ka fakaraan in la guursado faad muslimiinta la badiyo soo gabadhu way ila taa qasnada dhaqaalaha way bi dhacdaa hadda baryahan waxa halka gabar $2,000 bil loo siiyay iyo mid $100 loo siiyay tan boqolka wax walba ka karinaasa wax soo gadaasa maasha allah taqaana management budgeting tii kale laakiin waxay soo taaganta habaa ama mbatha waba ku soo wacay waxay ku leedahay hebelow xaalad baba abuurabaya lacagti ay yaraatay gabadhu markuu inay tahay qasnada dhaqaalaha waxa kaloo jiro waa inuu noqoto abaanku yiri qancinta jacaylka that's where I'm looking for qancinta jacaylka waa inay gabadhi hadal macaan tahay labis qurxoon tahay oo guriga markaa soo gashid waa inay carfayso ma garatay waa inay macaan fiir haddii gabar ku dhahdo wariyaha haddii ku dhahdo odoo ninkeedii ah iyo haddii ku dhahdo macaani xabiibi this big difference aa u dhexeeyo marka waa inay tahay gabadhii qancinta jacaylka oo jacaylka la sheegayaba waa inaa ku qanacsan tahayba full coverage allah mustacaan middan kale oo aad aan u jeclaa waxaa waayo waa quudinta nafta especially ane from ohio ahay gabdhihii high school dhameeyeen iyo gabdhihii hore deerona haro cook sida wax loo kariyo ma yaqaanaan oo hadda hadda baa ana jeensa soo gashad maqaayad Soomaali Mustafa waxa arkaasa dhalinyarada meesha fadhiyo boqolkiiba 80 family leeyihiin maqaayadna ku cunayaan marka gabadha way inay tahay qoodinta nafta waayo you feel like a man you know you feel like in a king time marka guriga cunto la macaan laga kariyo waa marka saaxiib soo wadi karto guriga laga cunteen karo waa markii ku nafaqeysa gabadhi laakiin haddii aan aqoonsid wax loo kariyo amaba ay karinaas ma taqaana waa la socotaa cuntada kaal iska arga ma garatay sax halkaas romantic ka baxayo ya waa qoodinta nafta is very important oo hadda gabdhaha badankaa waxa arkaysa kulli neere waa aragtay dhowr jeer aad tagay to go no somewhere alle ninki asoo bill bixiyo muxuu ninka noqonaya marka gurigiisa cunto dee laga karin sidii jokoriyo cuntada Soomaali baby bring soup and fish and chips please pass the fishery there you go adoo ninkeeda maqaal si mar
waxa laga yaaba xasan kale ku yaqaanu dhon ninka ama mid kale meesha ku haysta ama cuntada ka gadaa maqaada every day allah musta'an qoraalka taariikhda kuma dheeranaayo subhanallah ina dad kale share gareeyo jicli wa gabdhaha doonaayo inay raaxaystaan ay rabeen in la macnaa imna dhalaan xogaa ama waa sixiraayaan way dhacdaa qurbaha qoraalka taariikhda waxa waa imnaha lagu dhalo adey kuu aftirsanayaan sama garan marka tan ugu dambeysana oo aan wada doonaan insha Allah qof walba Allah u sahlo waa qabka sharafta Amina Ciise maan kan ku kabaayo laakiin waxa ka hadlayaa masha Allah in gabadh wax karin karto taas muhiim qabka sharafta waa gabar qurxoon oo la wow gabadhan dhaxda yar edabta leh wanaagsan baarida ah dulqaadka badan yaa qabo waa markii la dhaa Mustafa qabo waa qabka sharafta adey qabku tahay laakin you know like I don't want to use body language like gabar xogaa ee xogaa mataqaana lagu tilmaamo in suufi tahay ama dhib badan tahay qabku ma ahan bismillaah tan mu haya leh bilaa ka dhacma garat ilaah naga haya leh hortaas kuma yaa waqana laakin saahib nin gabar ugu bado gabar yar oo hadda qaan gaartay raadsaday horta gabar muusan raadsanay marwo ee wuxuu raadsaday haas gabar hadda haas ku noqoto oo gabar yar oo maxay ahayday hadda soo baxday oo ciyaartu ku cusub oo wax walba ku cusub yahay horta soo guursatay guriga hadday timid ay raashinki karin aqoonin adiga maxaa taqaanaa marka ma sida loo cunaa taqaanaa bis halkaas ku celi maxaa Mustafa waxaad soo guursatay aniga rag ka daanahay waxaan soo guursaday gabar yar oo 18 years 19 years oo hadda nolosha cusub tahay oonan sariir aqoon oonan aqoon maxay ahayday in raashin aqoon oon waxba aqoon baan soo guursaday marka hadii iyada aysan raashinka karin karin anigu ma waxaan u noolahay kaliya inaan cuno maxaa diidaya inaan aniga kariyo gabadha laftigeeda inay dhahdo take away soo mar oo intaa nooga keen soo lagama yaabo daciifnimo adiga kugu jirto da raashin la karin karin darteed inay leedahay waxa noogu keen maya arinta salaaba oo kala dhigno gabadha in la caawiyo waa sunno waa wax wanaagsan dhan walba ha noqoto balse gabadha yarta hadda sidaa sheegtay you have to know marka hore intaada guursanba meelahi weak ka tahay ha weakness adiga gabadha inta shukaansatid ama gabar lagu daray inta guursatid under your expectation ma arkayso ayadu wax karin aqoonin waa inaa la socoto marka waxyaalaha weak ka tahay waa inaa ku tashatid Mustafa aadaa halkaas ma taqaano can you cover halkaas ma buuxin kartaa jawaabti diita ha cunta karis dhaqankeena hore waa waxa waaye waxyaalaha waxa jira dadkeena hore ee la yaabaan oo aan hadda inta qurbaha marka imaada normalka ah sida gabar maqaayada adduunka uu qaalisan oo ugu fadhi qurxoon rag baa ku karka ah oo shahaado u soo qaataan laakiin back home markuu de ninkii wax karimaa waxa leh ninkii masixiran yahay waa dadka majority maxaa ka qaldan ma garatay laakiin ma xumo inaa gabadhii wax u korisid caawisid laakiin later on ayada wixii matashaa in caruurta koriso guriga hagaajiso cunto kariso waay adigii rag madaxa la socon kartaa saaxiibaa la socon kartaa 24 hour Mustafa wax ma garin kartid soo qiilha uga dhigin gabadhii inay lazy noqoto ama ay noqoto mid ku tashato ninka inuu wax u kariyo maya qiil uga ma dhigin qiil uga ma dhigin wax markii lagu yiraahdo arrimaha bulshada markii lagu yiraahdo arrimaha qoyska qoysku wuu is wadaa qof ma wado qoysku wuu is wadaa adigana ma tihin nin maalin walba kiyu loogu jiro inuu meeting galo inuu dad la shiro adiga kaliya xaq umaadan helin inaad asxaabtaada la ciyaarto la caweyso la soo daahdo adiga kaliya xaq umaadan helin in wax lagu kariyo ood cunto adiga kaliya xaq umaadan helin in dharkaaga la dhaqo lagu feereeyo gaabadka lagu geliyo lagu xareeyo aniga waxaan ka wadaa waan isu garaabayaa haddii dhibaatooyin iyo cariiri uu jirayo reerka markii loo fiiriyo gabadha cariiri badan maxaa yeele marxaladaha iyada ee soo marta ninka ragga ma maro annaga caada naguma dhacdo ma walacno uur ma qaadno isbedbedelka uurka iyo cudhugana ma maro marka niyo arrimihii bulshada markii qoyska laga hadlayo xaqiiqatan runta markii laga hadlo ragga ayay ka liidataa xaggeeda hadday ahaan lahayd diin ahaan hadday ahaan lahayd maadi ahaan hadday ahaan lahayd xikmad ahaan raggii ayay ka liidataa dhankooda wax la qarin kara amaba la inkiri karana ma
my and Mustafa Allah ya Isaac Allah ku shirfulaa halkaas and I respect the opinion kaaga laakiin kuguma taageersin waayo ragu Allah boqol ka dhiga markii hore Allah u doortay and dumarkana waxa la si mudnaan ajaayib ah hadii quraan noqoto hadii maadiin noqoto quraanku dumarka Allah waa karaameeyay oo afar kamid ah dartooda janna lagu gala mar waa hooyo oo ma sha Allah mar waa gabadhaad waxa la ninkii afar gabdhood intu koriyo ama saddex iga sax saddex afar ma aqaani een oo wanaag ku koriyo u guuriyo sidaas darteed saddexaas gabdhood dartooda janna ku gala ma garatay sax mar waa waxaaskaaga Allah ayadaaba janna kugu galaato waa in raali noqotaa een ku socda sabada garan waa sax Abdullahi yow ha may oo oo Abdullahi Sorry. صح marka masuuladana saaran waxay tahay feertan qalloocan qalloocan ha ku dhaafin een marka toosinaysina tuun ab la xansaar ma sha Allah si xikmadeysan gabadhi wax ugu sheeg laakin ninku ragu asaga masuul ah ee xaqiiqdi waa abe waa walaal mar walba waa protection een gabadha gabdhu way kala aqal badan yihiin tan aqaliga leh waxa loogu talagalay inay ismaar ahaato guriyada dhaqato ninka duuxunya ninka sama maqasho ninkastoo guul gaara gabar ba ka dambeeso mudnaantii dhan gabar bay imaane laakiin dhaqashada ninka raga hadda fiire hadda mar Starbucks hadda ma wherever Africa meel oo fadhi qurxoon la tago hadda aragtid saddex nin oo xaas qabo laba nin kamid hadii xaaskiisu xun tahay brother si fiican uma labisno asagoo dhan waxa waa creamki ama gelki si fiican uma marsano gluuska ka yara maqan uu fakaraya si fiican uma qoslaayo gadaal baa laga haystaa laakiin markuu ninkan qabo gabar wanaagsan oo xuduu xun yahay hadii kale wanaajiso naagnimadana ka soo baxday he's always shining why he rocks one in masha Allah garti xataa ku fiican xikmadeysan marka ninka raga ah inaad waxan ku leeyahay muhiimadda ugu muhiimsan waa in gabadhu wanaagsan tahay hadda ka horba okay ugu dambeyn maxaad u soo jeedinaysaa wiilasha saadigu wiil baa tahay gabdhaha waxaan soo jeedin doonaa ugu dambeyn horta aamina ciise isoo qabi ku leedahay gabdha kale faadima cadi wa salaam ayaa intii ugu raacday fikradeeda intii iga hore maatana raali aad leeyahay waxaan soo jeedinaa maasha Allah marka soo galaaxo ku dhahay rag baa balansaday burur geel ragna burisha mana xikmadaas waxa ku imaatay insha Allah walaal kale suugaaye laba nin ama qayd soo fadhiisatay Soomaali garan macnaheedu xambaarsan tahay maanta you know labada garab laba malaa'ig ba saaran midna dambi qoraa midna wuxu qoraa ajirka so one of them baabadana keeba mashquul ka dhigana Allahu aalam qof walba dadaalkiisa waaye marka labada nin kibriyeriga oo imaad wuxuu dhahay kiiko waad nin oo maxaa rabtaa wuxuu dhahay waxay siisaa barigaas waa barigii shilling wax lagu gadan jiray Soomaali nabadeed neo koob shaay xabad buru dalbada Soomaali garab kii kale ku xigi u tagay markuu xudhaa ragga dalabka hal mar ka qaad war hebel oo adigana maxaa rabtaa arkaas u dhahay barigaas cunto fiican waxa cunto la dalbaday ugu fiicnaa dhahay war waslad hilib geel iyo adun bu dalbada ma garatay sax arkaas labadan inta fiiray kibriga dhahayay oo rag baa balansaday burur geel ragna burisha ma garatay marka nimba nasiibkiisa nin wuxuu balansanayaa middo iska yara baba oo dhib badan oo qumaya ama dhig kara midnana mid kaal iska arag wanaagsan Allah u doortana in Allah yaadi man yashaa laak ayga dadaal bi leeyhin waxa ku soo koobaya insha Allah walaalaha waxa ku dhahayna ala ya az waxa ku soo koobaya walaalaha inti hadalkayga offensive u qaadatay cafis inti wax ka fahantana Allah ya azak in sha Allah muhiimada ku soo gaaway walaal xawaaye ko number 1 diinta waaye diinta hadii lagu dhaqmo waa full coverage Allah laga baqo waay Allah hada ka baqday gabadha salaam xataa been uma sheegaysid ninkaaga ma xumeynaysid masha Allah
تاس وعلى number one تنقلنا كسر قبل قبلنا وحواية ما شاء الله and قبلها حواية تن قبله I think جوريجا أدينك واي تركي جوريجا هوية تين مر ولا لا تين مر ما شاء الله حاس قرحونة تين رجع أدو القاتة ما شاء الله هو نفس هذا بارمان تاسا كسر قبلنا ولا كي ويلش إنه حلا يعديك أنا عادس كديجا الله يعزك وكسلام يا مصطفو ما شاء الله برادر ما شاء الله من أدو حكمة بلن باتها الله يحفظك برادر إلى أن نوقع وارون وماموين أموي دباها نغسو مرتي ميزان حقاها لما ماجي كاري ماموي دباها نغسو مرتي ميزان حقاها لما ماجي كاري مينان كاجنة مولا حكا ديغو أبانا معان مولا حكا ديغو مينان كاجنة الله حكا ديغو إنا عوال حبيب أو قبر الرادين يا قبر قبلي إذا إسوق قبر آمين عيسى وكسوق قبت إسوق قبر ويكون تاجن تين تهدا واتكتك تي بقرة الخير آيات الله أنا قبر أهم بعد إسوق مرة بعد إدين كان أنت فراس وتاجت أبى عرري زردنا وكا what is wrong with these guys هدوب يكون أردي يا قبلا حكمة مرها مية نلمس سوق قبرنا يا مية أحلام أوكي أحلام قبرنا قبر مقام قبر أحلام أحلام الله قبلها واحد يسلق قابنا يا بس دوبنا وحيل يمشي عن قرب قرب هذه كود دفاع وركالة إز دفاع سرية دمر أنا أحمد سرية سرية ويلكم سرية بليز سرية دمر حتى أنك سوق قبنا السلام عليكم قرب قرب وسادة وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته ولا شيء سرية سلمو سلمو نايسنت الحمد لله انت اله الا قدونا ما شاء الله سومالي كسهر جيدو الو سوري ها قرم قرم انت الدوله الصومالي كسهر جيدو انتوريان انا ما قرت هذه قبل لي الرفاه الدوله ما حكا جيري قبل هي قبل الرفاه برنامج سو سميه قبلها ما كانت شي قبل هي رف كسوده قبلها يا رف كرا قبل هو قبل دوا هويو ولا لا تجبر دوا المذوق ده على قد عيسى ما قرتنين دقن لا جبر دوا أرضه رجع فريدين تبغى توصل عن قبرة هذا إن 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 برنامج كي قبل سعودي ماي مركاكو أركل إسوع كده هم يقدر بكي وهر لما كاتوا قبته برنامج وحاء كجرى ميشان قبته هنا إزدفاع عن الربيع ما يقلق يبقى هذا ليس ها أوكي وحاجة المركور إنها برمشن كويديو وإنها تبي أفتتها إنها هرت إن ويلش إيه قبلها واليس إذا يا أنت بدل سيد عامك واليس إذا يا إذا مركيات سلاله ويليه أو حق وضعه وبرمته والله أنا هرت فرق الله عنا اللي جبر الرجع أبدا فهمت because of فرق الله عن بيلي وان تو سنينا فهمت عن قلوا عن إكس يقيل إذا كان ما ليسان وترجع ربطارينا كقعد جوزتان صلا جميا ها لكن الرجع أنا بدنا مقعد قصنا ضل كنا الدفاع عنه لكن هنجح شودان. أيه. أوكي and ما توه حير من وقف السير كرتا رومانتيك قبلها إيرادينا يان نوعوية. وحير من وشيء. رومانتيك لشيء وندينت دينت وحي شيء تهدي كل رقم رجع دينت ما يبرني. دين تو حشيك تله هذا كل رقم ما أنت هسيب كوارد كل رقم كرامبو الدين تكو ما رقم عيان دين تو حتر هذا الحق الميزان أفرحاس إله وابني وابن هاي لكن تنو درجنين أو الكافيين تكل هجورسن تي أو باهم بتكل جورسن يعني ناقت هذا مركز دعاء مركز واحد لا لا هاي marka dina gurka kaliya miya waxa ta dadiga eedays oo dhibaatooyin kale oo rag hadda lagu qabo ma jiraan miya dina gurka bismiya afarta qof la guursanay afarta gabdhood iyo sidaa hello nin rag anaga waxna dhaxay ma loo adiga rag cilad kale uma haysid miya aanan ahayn inay miyara ka daba keenayaan
may guurka caadi waay ha guursadaan uma diidan laakiin gabdhaha ha dhaqdaan gabdhaha ha biishaan gabdhaha yayna bahdilin yayna ka sheekeynayaadaqdba ma sugaysaane ninkii haddaabad maqashaan ninkii taad buu guursan rabaaba haddaad maqashaan dagaal baabad bilaabaysaane ma adigaa og inuu xaqa idiin sibi doono ma adigaa og jaceylka taa uu u qabo mid ka weyn inuu ku tusi doono maba sugaysida wallaahaysan ii soo gelayn inaaba taagan tahay see ku dhacaysaa marka inuu laba gaaro may masiirka wuu jiraa oo diinta lagu sheegay afartan beri waxay ka badan waa dembi allah laakiin adi xalka inaad dejisaa la rabaa kooda hore horta naagtaada markay ku aragta inaad ku dhaqatay kadib adan oy ku aragta inaad dhaqatay kadib waba ku ogolaan kartaa naaga laakiin tii horaa rafaadsan ilmihii lama guursid iyadaa rafaadsan dayaca ka muuqda ilaaha og tu kalaa guursanay xaq miya saas hadee naag walba oo soomaaliyeed ama soomaali ha ahaato ama carab ha ahaato ama cajab ha ahaato naagtu maalintii nin uu soo guursado ilaa ay ka dhimanaysa ma dharakamiya iyada waa goormeer ma rafaadsanaanaysaa ninka aduunka ugu taajirsan hadduu qabo hadduu naag soo guursado way ka daba qaylisaa adi garamgaraoyelnaysaacaakure waxaan ku sheego hadda qurbaha ani qurbahan joogaa inta isfurayso tiro malaho ninka ragga ah boqollo waay dulqaad buu ilaahay siiyey waxaa la rabaa gabadhu inuu u dejiyo inuu reerkiisa beenbeen ku furin ilmaha way kaa dayacmaayaan wayna kaa gaaloobayaan sababto waxaan waa dumar kuma filno iskuulkii ilmageeskii iyo dugsigii ma shaqadii ay aadi ma cuntay u karini ma ilmihii tarbiyeen meeqa waxay isku keeni kartaa sax marka qashqashaada iyo naagnaagtaan haliga dhaafa maa leedahay maskaxdeedi firiyi ha yahaatee ha de gabadhan fiiri adiga fiiri adigii ha ka fikirin raaxadaada iyo naagahaaga keliya ha ka fikirin ubadka korkaaga kaasoo go-e yaysa kaa gaaloobine ilmahaaga jidka toosan ku toosiso oo soo waddankan ooga saaran lahayd oo ilmahaaga qur-aan ku soo baran lahayd falankeeda gal naag naag kama macaani badda waa isku meesha kaa gala waa isku dhadhan maasha allah way ku maqlaayeen i hope ragga dhan inay ku maqlaayaan aaminsanahay ayna qaadan doonaan taladaada maxaa tiri shaqo walba oon ku jirno waan u dulqaadan karnaa haddii maskaxdeena busiga laga qaado usb ga naagta kale oo la suraya laga bixiyo marka insha allah waxaan kuugu duceynayaa in ninkaad isheshaan haddaad hadda haysataan aad nolosha ku wada dhammaysataan maani insha allah ayo waa mahadsantahay laakiin wiilish soomaalida annaga waana jecelna wiilishaynaa tihiin nin kaloo ajnabi ma rabno waalidiinta maba noo ogolo waa isma fahmeen nin kale dhahaan tartiib idinkana baloonta dejiya reerashiina dhaqda gabdhihiina walaaladiina hoosta gashta ku faana adiga hadda aan kula kaftaba gabar maa tahay mise garoob baa tahay mise weli nin xaaslaad aani single maadala ah hal gabar haysato shukaansi life aan bilaabaya waayahay marka maxaa jecel single maadaa tahay miya haa hal gabaraa haystaa laakiin liima malaynaa single mother gabar yaraa liima malaynaa qofkii arag hay isiyo yacquubi saa bilowday sharax caadi waa sharaxaadaada wado hadda single mother waa noqotay mar kale single mother ha isku noqon waxaana kuugu duceynayaa ninka labaad oo ku helo in uu ahaado midka adiga iyo caruurtaada waxaad haysato idinku filnaada idinna qanciya oonan idin ciirin marka walaashay aad baan kuu salaamayaa aamiin oo mahadsantahay way waa is ilaaliyaysaa garoob u noqday hadda xataa guurka xataa ragga ma ogil inaan guursado badana is ilaaliya facebooka waxaan ku arkay gabar aad magaceeda ii cajabiyay waxay tiri iska adag sida hooyade magaceedaa la dhaha marka iska adag sida hooyadeed allaha kaa dhibo hayaa baay hay inshaalla maasha allah yaa gabar aad habi oo ina cawaale xabiib welcome ina cawaale qofa meesha farta u taagan tahay mar walbo soo qabtana wuu cararaya haddana wuu soo taaganaya mar walbo soo qabta call me war maxay ahaayeen niyo halo soo qabso brother raage request isoo dir waa kusoo qabanayaa dadkaan isoo qabo waxay u malayaan commentiga inaan kasoo dhex qaban karo wallahi inaan qofna commentiga kasoo dhex qaban karin qofku friend request isoo
dad badan baa waxa ay ugu la dagaalaynayo marka aad live ka tahay na soo qaban ku dhahnaa imaadna soo qabatid not comment raagi soo qabso dadan ku arka soo qabso raagi salaamu alaykum guys wa alaykum assalaam wa rahmatullahi wa barakatuh raagi waan kugu waxaan u maleynaa waa kugu gaaday maya dib male shaqo ku jira waa aad kor kala socdo Soomaa barnaamijkaaga yar koreya maxaa tabacni qanciyay Masha Allah hay adigana hore u gal hadda la socoto waa soo koob dad badan safka ku jira waa soo koob waa saaxib macnaa barnaamijka macnaa xagga block liita Soomaa maxaa ka wada xagga block liita barniyaha blawa kuwa macnaa iska masar badano macnaa qaabkooda aan la fahmi karin ninka ragana afar naaga u banaan teeda kale to macnaa waa iska dib badin Soomaa sidoo kale u dib badin yiine aan hadii aan saxarado oo wadada ku saxarado oo haddana saxaradii laftigeeda eeday ka waran war saxaradan way dhib badan tahay qur badan aan do walaa ani eddo gibda saar la saaxibkii waan ku salaamaa saaxibkii iga jawaab intaas iga jawaab maxay leeyahay waxa tiri gabdhihi way maseer badan yihiin maseer kooda badan ba tiri maseer kimiyadan ogeyn ninka keenay inaad adiga tahay seedka ula yaabaysa ninka keenay waa adiga keenay maseerkee laakin shariicadu inay ku dhaqmaan wanaagsan Soomaa qofka diin shariicada Islaamka ay ku dhaqmeen macna ay iska masiirayaan taas ma wax meesh dib ku jiro Soomaa de shariicada Islaamku waxay tiri ar-rijaalu qawaamuna 'ala an-nisaa hoggaanka dumarku waa shariin ragga la yiri adigii hadii aad tahay mid ku xad gudbaya ee xuquuqda ay leedahay oo u maleeya in ay tahay jaariyad guriga ku joogto ee shariicada kale ayada aad rabto inay ku dhaqanto waate ma tan ku ogolaanaysa kaliya inay ku ogolaato inaad naaga 3-2 kale guursato bas taasa sharciyada taqaanood rob walaa maya macna dhaqankan oo halkan naga lagu eka hadda waxaan ii joogaa gob oo gaala joogaa gaaladana macna isma dhaafan halkan ka badan ku egi kuma ee ku ekaadaan laakiin gabdhaha waxa karta la masaarka faraha badan inay joojiyaan saaxiibkii ma baan Masha Allah adigana waxa masaarka keenay inaad joojiso ilaa iyo xad isku day adigana inaad noqoto gabadha hoggaankeeda isku day inaad noqoto naxariis ay mar walba u riyaaqdo noqo inaad noqoto wiji ay mar walba ku faraxdo noqo adigana inta adiga aad ku eedeynayso way baabaysaa meeshay ka baxayaan sax marka hore waxaa way qofka markuu rabo inuu qof training gareeyo oo uu rabo inuu qof wada saxan u tuso waxaa la rabaa marka hore inuu ka bilaabo nafsadiisa uu training la dhaco ayada uu qaladaadka ku jira ka saaro adiga marka isku hoggaami marka hore nin wax walba uu sameeyay diin ku dabaqno markaad intaas sameeyso duma wallahi ilaahi kuma soo hordhigi doono maxay ilaahi baa quraankiisa ku leh al khabithat bil khabithin wal khabith dadka xun inta xun bay sarkaan adigoo wanaagsan oo ahlu diin ah oo nafsadaada diinta ku dabaqay hadii aad ku talagasho inaad reer dhisto wallahi reer wanaagsan gabar wanaagsan raaliya kuwi jannada la yimid baad arkaysaa laakiin adigoo xad gudbaya oo dhibaatooyin iyo been iyo naxli wax ku keenoo yiri gabadha been baa lagu keenaa run baa lagu dhaqaa reerkaa dhisto adeer 7 kulama gaaray anaa runta ku sheegay taasna beenta ma ahan laakiin qaladaadka jira macnaha sida 100% walaahi xagga gabdhaha ay saarantaaniyo macnaha aadka loo raadi maaba maxay la gabdhaha waa kuwa iska been badan waa waxa arkaysa gabar kula socoto ninka 100 la socoto marka waan ku salaamaa saaxiibkii barnaamij shaqo ku jiray برامج كنا سوى ناكسنا أول جسيدة دي السلام عليكم برادة ونهي الدفاع إلهي هي أو قبله لما كان إنا أنت أغرح بحاي هي سي زك كالي قبر وجيغ أنت باتي كدوبة لما كان هل مر إلى كرباشت من الله أحمد داع دلوش أحمد داع دلوش صغب ugaas Hussein Maxamed kuma arko walaal waa ku soo qaban laha hadda ii soo dir request waa ku soo qabanaya ninkaan kugu xijinaya ugaas mashallah wa salaamanta saaxiibey garam mudane assalamu alaykum iyo waran
وعيال إسكولية أما إسكول بقى عندي قرن بيرح إسكو وريجايو فود دي سك هليسا جاي قد أوفيقني كهليسا جاء أيده حبرت وشيجني راعيسا مركا مستي وحفرين ككين أنا أمسنا هاي جبر أنت أصلا لوسو معرتي تعبيرة جي للسوق كورينا جي ماشي واردك أو مستقبل يهم ونعكسن أو لها هذيك ورا هوستي ده لقربه محا ما انكر معناه واردك قرر عنك أو قرر عمه قول يسبر سنان كربا هرتكم ما أيدين كرتين جبر ير نين والبو ماشي اللي مقلايو وحن تلاسيل ها سجا جبر هرت أيد لوجا ما ديجي كرو جبر ير عشان يتبجرا عمل اللي هي تبجرا هنا ويل ير سجنا جاي هذا كوف حير انتهى إفراعده محايا لجبر ده يويل كاسواس كفا سجنا واللي هي تبجرا تدوب يتبجرا كلا جبر ده ما أيجي لهن أضاي ده دبولان أو عمام مسؤولين مقالك يبقى فورا ده وتو هرت أي مغ إذا جيسو هاي أيتها القرارات كبدن أكد أحد على رجع يدمر كمان دمر كسبب تسارنا بس رجع سارنا وحبه ويل كير كهديد قبل ما يسن فيري لين وذي شال وتر ويل كسافع هذا برادا وحن قلت سارنا ويل كان ول قبلنا ول حيت بنجر السجل واتمرية تدبجر أوكي جورج هو يدي سيوحك عنا يا بنون يسون ديرويا قبل دي بركو جورج سكينه ما أنت هدي بات وبات وما أودا السجل كنين ما دخلنا هدي وبات وما أودا السجل ما فهمت جبدي جوري جوتا جوري جوارد كيسة جبدي واحد جوتا جوري جوارد كيسة وحكيتها هاي جبر لقى على عمل أوكي وحوى عربي الخوا إسقانينان هلا ماركا وبس عربي الخوا حسود هو إسقانينان مقرت هلا الو مين مقشا ساب هم لين يا خد تاكي مر لبعض بقى سعيلين دونا ان وحيا بابا دان او بحاجر انو دمر ان ويلير او جيغا سوحير حيرتي ان بنامادا كلاشي كيستو ورجي وحاوة وحي كجرتا تايم كيد جيل بجيل كيس جيل بجيل كيس ولا شيء كيستا مركا ان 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 قبل لو ان اي تبجيس دي تبجيس دي تبجيس دي تبجيرا ويل كلا طلب يتبجيرا لا شيء كيس دو مره هذه لهن اوداي شال وتا يمد كوفيده وتا باكور وتا ميسا هذه له مركا اوكي سو دو ولا شيء نو فويس نو ولا ليه السلام عليكم السلام عليكم اوكي ما انت ضد ضد او حواي ضد أنا ده شعبك ده بكون ولا. إن خدك إيجا حرة I don't know دكتور حيليه إن خدك هو حنيه هاي. ما أنا أقال it's true or they want to shut me down I don't know. لكن ودري ما يا محايا. فيو ريسك في يراري. خدك هو حنيه هاي. عدك أكو دك دك يا عدك أكو دك دك يا يو أركام أنا ملا لكن إن daliisha labadaba way leeyihiin runta barki la sheegay daliisha way leeyihiin labadooda laakiin inta badan qofka masuulka ah waa ninka markii la reero ma fahamta sax marka ninku markuu isbado power u yiraahdo nacamta afra ilaahay ii bane afra ilaahay u bane laakiin inuu ku xad gudbo oo xuduudkii la yii nacamta qofka masuuliyadi aad ka qaaday masuuliyadiisa si waafiye uga soo bax een rag badan aan uga soo bixin runta markii la sheegay 185 kama soo baxaan sababtoo ah een ayagoo u adeegsanaayo maxaan quraa de maani walba mid cusub ay taagan tahay mid cusub oo noya mar walba een gogol bedelan kara waa maya family isla soo bur bur ayaga oo digarashada ayaga ay qaanin soo laga mayaab idinka dhanba dadaalkiin inaad isugu geyseen ragga sidii ee ugu fashilmi lahaayeen waajibaadkooda maxaa dadaalka ayaga sidii ayaga ay noqotay mooga anaga isugu ma geyn runtii markaan kuu sheego hadda waxa laga yaabaa hadda waa isdifaac
عينا يتراهد على قر العيدين لورا لو يرموك كا لا لفتكين يوفض انت مسولي إلى الاستفاعة هايلايت كيغي كمي تهي مركا إنا المسوليات دب إنا نوصنيك رقا أكو قوليسا إلى إذنك سبب تيزو لغا مجار سداء عمل محايا لو حاجر تحكمة وطن والبلقات والبكو قرن أو ده هيسا every successful mind man behind a woman قف والبلقات قوليسا أو جنتل مالا وحا كدن بيسا قبر مركا متكا جوكراها نغضين إنا تكدن بيسا محادو دي ديسا مركا kama dambeena kan jukara kan jukaraha isaga ka dam barkii markii asoon shilin haysanin in amto waxba aanan haysanin bil aan awoodin ama family-geed iyada la nooleed oo hooyadeedii naamto ayaga is ku koriday la guursato ay ku guursato sidii oo silci ay ku soo marto oo yara soo roonaado ayadi leeyahay saaxiibadu sida waaba abad badisay ka qalay mid kale raadin ah maya haddad ogolaataan warshadan inay tahay wax wanaagsan ninka ragga ee wanaagsan ee gentle ka ee well educated ka ee quruxda badan ee successful ka man ah inaad idinka soo saartay waanu idin qirnay dibidka jukarahan oo noo meeleeya jukara asa iska dhigi karo wana ka dhigi karno allora midka wanaagsan isaga iska dhigay waada taas ee waa mid idinka u jeedino haddii dadaal fara badan ugu bixinayo oo qofkan inuu wax qabsado wax qabsigiisa ku xiran qof markuu dadaalayo wax qanaayo markoo la tuso inuu hore loo wado oo horeysa si qaado asiga qof dadaalay noqdo jeedintal maano qana laakiin markii qofkii la sii jiiday aduu ma wada laftirkaaga ma wada kirto qofka aan la wada kirin moqto soo marka kaas jokolada keen gabar hadda ka horeysay walow ay xoogaa yara hurdaysneed waxay tiri annaga culaysyo badan aan hayna shaqadii baan aadnaa caruurtii baan iskuulka geynaa dugsigii baan geynaa waynu ka soo celinaa reerkii baanu gacanta ku haynaa markaasaa nalala sii guursanayaa bay tiri marka waxay tiri bliis maskaxdanada fresh nooga dhiga marka ma isleedahay dhibka aad qabtaan oo dhanba waa in liidala guursado walaahi dhibku waa iska farabadan dhibka nacam meel walba hadda la jooga dhibkii wuu farabadan yahay sababta waa waxa laga dhaxlaya dowla la-aantan oo keentay hooyooyinka iyaga rafaadka waddankii ka soo saaray ayaga ilmihii iyo reerkii dhan soo haaya bedelka aabaha ayagaa galeen aabaha laftarkiisa aad kuma laha afarta ilaahay u baneeyay laakiin waxaa qurux badan inuu midii hore uu hadday boor hore qabto iyo hadday daal hore qabto bil horta uu ka jafo oo yiraahdo inkastoo aadana aan la dharji karino ciidiisa caraa buuxda la yiri haddana waxaa fiican bal ayada mansabkeed inuu geeyo ma fahamta haye bal baryahan dambe sida qurbihii aad ugu badatay dumarkiina hadaa tihiin hadda xataa miyiga soomaaliya waxaa laga maqlayaa ayuu romantic ina la weydiiyo xataa wareer romantic ma tahay gabar geel la socota ina weydiiso romantic ma tahay marka walaale waxaan idin weydiiyey romantic-ga idinka aad raadinaysaan iyo midkii annaga aan u qaadanay bal inay isleeyihiin iyo inay kala duwiyiin maxaa yeelkan annaga aan u qaadano annaga isu fasirnay oon innaga keliya fahamkeena noqday wuxuu noqday mid aanan samayn karin oonan reer lagu dhisan doonin midkaa raadinaysaan ma noo sheegi kartaa wallaahi dee ma anu horta hore si fiican uguma faradhaadheeri kowdi anigi soomaali unbaan ahay soomaali dhaqankee dhaqan aana leenahay laakiin dabcan waxyaabaha la arkay waa qurbaha waxa keenay qabaa markii la fiiriyo ragga kale waxaan hadda romantic waa aan leeyahayna waxaan aaminsanahay filimada sidii dhabta looma tujumo fahamka oo waxaad leedahay dhaga dhaqankeena soomaaliyeed romantic kumaba jiraba kamid maaha maya ma ku jiro ma kulihi romantica sida ay u fahansan yihiin aan kuu turjumooyaa soomaalida ay arkaan waxa ajnabiga waa waxa laga arkay ajnabiga marka waxa laga arkay waa filimada realitygooda dhexd oo dhabtaa markii gudaha loo galo dabcan ayagana waxunay waxsanay leeyihiin sida raggeen oo kale okay marka annaga waxna lagu kala didiyey waa filin director leh oo editor leh oo producer leh waxna lagu kala didiyey isku laynaynaba waa filin ani kaasan qiyaasaya because romantic sidiisa banaanba wuxuu yahay waa naxariis waa kalgacal waa qofkaagoo jacayl aad u qabsid qofkaagood caawisa intaana diinteena nafarayso ma fahamta maasha allah maasha allah waa horaan ugu sheegay mar labaadaan ku celiyey haddana waa ku celinayaa romantic waxaynu kaga dayanaynaa rasuulullaahi sala allahu alayhi wasalam asagaanu kaga dayanaynaa maxaa yeelay qayb qalbi ilaahi buu ahaa waxaynu ugu dhaqmaynaa walaalaheena dumarkeena siduu ula dhaqmi jiray
هل ماذا نكون قدرنا مركا قرم قرم او رقينا الصوماليات او انت اقبضنا اللي هكرا بقلك بس اقاشر اي لي هنا بدرتبا وانا سنجي وحسولا انا يتهانا مقياسا تاسو اه ان مروال بوين افاديسي او لصعضا او قرمكا هايو سكستا اي دروف كستا اي كجران دا وحال عركانا وا اجنبي او حالو بطا دو لغا هدلاي وا اجنبي مركا اللي جوغو اجنبي كان gaamaha isheesto oo wadooyinka isla marmaraya oo goonooyinka gaagaaban wato ninka dabagabka wate six bagiisa iyo tattoogiisa banaanka yaal war waa gaalo muslim ma aha waa saaxiibo dadkaas relation code hal ma dayfaan mid saaxiib timo aniga marka maxaaskeygi aan aniga mahramka u aha miya waxaan geeyaa meelaha buuraha laga dulboodo buudooyinka laga dulboodo meelaha waskooyinka lagu dabaasho bjjka miyaan geeyaa iyadi marka maya hal maaday ila fahan taa kama hadlaayo mowduucaas ma bagalin ba hal maaday ila fahan waxaan ka hadlaaya in marwada ininkeeda marka israacaan oo magaalada isu raacaan oo kale in waxa la rabaa xilliga hadii wax degdeg ah ay jirin in naxamta marka iyada uu la tilaab qaado uu la sheekeysto uu la socdo haduu guriga jooga inuu janiska siiyo uu la sheekeysto oo naxam taariikhii leeyeen qof walba laakiin been kuma sheegayee way u badan yihiin inay shukraay ka yihiin baanka ay ka sii jeeda markay jidka socdaan ay ka roorayaan laba qof oo jidka ku ordaysay oo ogyihiin faham allaga sharci doon yaalla way gabadha haday wadada nala maraysa toban talaabo waracid kala ma qabtaan kuur soomaal ninkii naaki waa kala cararayaan meeshay tagaan lagama yaabo inaa inta marwadiisa la istaago oo kursiga u jiido oo fariisayaa ma fadhidaa ila ka bacda u fariistaa ragga Soomaali lagama soo helaan kursi kasta u jiceliyaa idinka fashila wadaan maxaa yeel anaga gabdha kale oo shukaansanaa jiro idinkana wadada yaad nala maraysaan marka gacanta daa idin qabsanno waa nala arkayaa lacala marka dadkan dad isla socda ma aha inaa la dhahay rabna walaal idinkana qarxisaad wadaan adamay haa afra la iibnaya leedahay kartidii awoodi aan ku sheeganeysay in afarta lagu binayo maxaa u diiday baa hadii aan ilaa uu ka arko meega faane waa maya moqta qofka ninka haaskiisa waa inuu ku faana hadii mid kale u qoranta cid kama cilin karta moqta ilaahaa uu qorayba abaay process aan waday ma ogi aniga lioness adiga ila socdo ma rabo inaan faraha adiga ka bixiyo anoo mid kale gacanta ku weey hadhow baba dambi kale iiga imaanaya marka inta process ka iga socda dulqaado gadaal soo socda 20 talaabo waxaas waa caadi weey hada hadiidina heen marka jukraynimada iyo adeeg iyo hadiidina adinka dhagax inaad tihiin waa la isku raacay gabar kasto oo Soomaaliyeed dib ugu arinkaas maalmo la hadaa dab aad doonto daba socdo waa ogaanaysa gabdha badan way isku raacayaan ragga Soomaali guriga markay joogan waxay yihiin maxaan ku dhahaa in adeeg ay warheer maxaad sidan waxa ku leeyahay aniga qawaamiin rag baan ahay maxay taa waxaan ka wada sideed u aragtaa arintaas oo hadda soo badatay yaas u badan baad isleedahay inay guursadeen ajnabiga wallahi horta anuu ma si fiican u sii dhexgelin laakiin dumarka inta badan ajnabiga guursadaan aan aaminsanahay kaas inta arkayo la soo geliya baba Facebook aan waa dumar leh taas aniga fasiray waxaa iri dumarka anaga way nooceeb asturan rag hadii aynu nahay way naga naxariis badan yihiin maxaa yeelay aniga inta aniga aan aqaan waa dad badan waaye welina media ma soo dhigno maxay yeelay marka dumarkii anagana ma kashifaan oo nama warwareejiyaan inaan naaga ajnabiga qabno inaan la seexseexano inay girlfriend noo yihiin xataa rag baa inta soo dhiga ayagoo ku faanayo dhahay anigoo gabar Germany arkay ama Swedish arkay maxaa ii geeyay gabar xuno madow oo Soomaali ah rag soo dhiga waa aragnay laakiin dumarka anaga ma buunbuuliyaan marka ma isleedahay taas ragga ayaa buunbuuliya inay gabdhaha naga yihiin kuwa ajnabiga guursada wallahi de waa iska dhici kartaa laakiin aniga runta markaan ku sheego ninka afar baa ilaahay u baneeyay 20 jirna intuu tala ka boodo laanka booda waxa laga yaabaa intuu yaryaa inuu naxamta la baashaal qofkan uu isiraa laakiin xaqiiqda nolosha dhabta markuu u soo noqdo wuxuu dareemi karaa family-giisa iyo reerkiisa ilmihii inta uu ku tabcay waa adigu dibi iyo sac isbooday oo kale ilmo ay dhaleen
macna ma laha moqta laakin de gabar family Soomaali ka soo jeeda meesha tabe hadagtay inuu hadho meelo u raasada heli karo dunteeda u yaqaano yana aaminsana laakin gabadhu wadayada waa iska hal meel oo maxan ku raada ninki haday u dhacdo waxa laga yaaba in ma haday dhasho hooyada in ilmi ka dab ooydo lagu sulciyo la rafaadiyo anina inaagna isku adkaysi ma san qabo انتو كلا ولا السلام عليكم وعليكم السلام How can you come my window while you can see the door there? So why are you asking me? He's the one who is controlling that shop. You must ask only, don't knock my window. Sorry. Kuba dagati so gra Allah le. Marka adeer alhamdulillah astaghfirullah ki karam karam kiya bega dume subsidi an ki nagle u difaa adeer. Marka adeer ki nagta na dibwa khabta adeer. Ki ning na dibwa khaba adeer. Marka ki ning dib asaga khaba dib yar wa adeer alhamdulillah astaghfirullah. wax walba oo asaga ku imaadeen asaga isu keenay adeer ee gabdhaha loo roonaada han loo naxariisto sidii oo sunnaha ahayd ha loogu naxariisto sida wanaagsan ha loogu naxariisto marka ilaahay laga cabsado faadumo cabdi la soo qabana adeer faadumo cabdi kaari aniga wax buufina le guraysay adeer kaari wax buufi adeer alxamdulillah astaghfirullah wax adi buufin karta kaale buufi adeer alxamdulillah soo gal adeer Hello.